assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. walaalahay waa idin salaamay, aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. soo dhowaada soo dhowaada dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamahayaa meel kastoo aad joogtiin. waa axmed boos, waa sarkaalkii midnimo qaran waaye. dabcan madaxdeenna sare waan salaamaynaa, marwo jamiilo cabdiwahaab, dhammaantiin waa idin salaamaynaa walaalayaal iyo super tiamka midnimo qaran. soo dhowaada soo dhowaada. walaalayaal, maanta waxaan idiin hayaa saddex taabig oo shilis a baan idiin hayaa, oo laba shilis tahay, midna iska meel dhexaad yahay. marka waxa weeye taabiga koowaad waxa waaye walaalayaal, arrintan oo ka soo cusboonaatay Yemen, qaxootigii Yemen oo waxa weeye maaragtay la kala xaraashanahayo, la kala waxa weeye maaragtay lugihii laga xirxiranahayo, qaxootigii Soomaaliyeed oo Yemanta ku noolaa oo waxa weeye maaragtay la kala xaraashanahayo, doomo lagu gurahayo, iyo arrintan kale oo waxa weeye maaragtay hadda xamar ka soo cusboonaatay oo la yidhaahdo soo boodada miinada soo boodada la yidhaahdo, oo miino cusub oo new technology oo dadka lagu dilahayo oo aan idiin faahfaahin doono. soo booda la yidhaahdaa waa miino cusub waaye, miino cusub oo waxa weeye magnet wadata waaye. marka arrintaasna waa idiin faahfaahin doonaa, iyo xoogaa adigu midkan kala shilisaasa ma aha, sida labadan kala shilisu ma aha. waa horumarka iyo guulaha aan gaarnay oo la taaban karo, oo waxa weeye maaragtay ay naga hagranahayaan ninkan qaramada midoobay noo fadhiya oo Michael Keaton. waa maqlayseen hagrashada iyo waxa weeye maaragtay haydku ku hadlahayay taabigaasna waxa weeye maaragtay asagana waan gelaynaa. saddexdaa taabig baan idiin hayaa. soo dhowaada soo dhowaada walaalayaal, guud ahaan waa idin wada salaamahayaa codkayga haddaa maqlaysiin. guud ahaan waa idin wada salaamahayaa walaalahayga, damiir kale oo aan jeclahay oo aan ku faano, oo calanka quruxda badan waxa weeye maaragtay ila wata, oo soomaalinimada iyo sharafta iyo dignitiga ila leh. walaalayaal waxa weeye walaalaha, aad baan idiin salaamahayaa, waa idinku faana annaka midnimo qaran haddaan nahay, wadneheennii baa tihiin iyo baalihii aan ku buubaynay. marka allaha idin barakeeya, allah idin guulaysiiyaan idin leenahay. aan horay ugu socdo walaalayaal, arrintan waxa weeye Yemen ka soo cusboonaatay, oo qaxootigii Yemen oo joogay oo Soomaalida ahaa, qaxootigii Yemen waad maqasheen waxyaalaha waxa weeye shalay ilaa daraad ka dhacahayay, in maaragtay doomo waaweyn iyo maraakiib intii la keensaday, in xeryihii lagu dhacahayo waxa weeye maaragtay dhallinyaradii oo dhan la aruurinahayo, la xaraashahayo, la leeyahay Jabuuti baa laydin geynahayaa iyo Soomaaliya laydin geynahayaa oo la iibinahayo, oo fiirsada arrintaa Soomaaliyeey, waana la iibinahayaa. qaxootigii Yemen waa la iibsaday, qaxootigii Yemen waa la iibsanahayaa. nimankii magafayaasha ahaa waxa weeye maaragtay waxa weeye maaragtay Yemenna way ka dilaacday, Yemenna way ka dilaacday. dadkaygii waa la iibsanahayaa, Yemen joogay, qaxootigii Yemen joogay oo baaba ahaa oo masaakiinta ahaa waa la iibsanahayaa. arrintaasna waxa weeye maaragtay Imaaraadka iyo waxa cadowgeenna ka dambeeya, in waxaa la ogaaday aan noqonay lacag in maaragtay haragaygii lacag noqday. marka qaxootigii Yemen ta joogay waa la iibsanahayaa, oo Soomaaliyeed noo sheergareeya noo sheergareeya, maanta dhiiggaan ugu kacsan. arrintaasna waxa weeye arrin waxa weeye maaragtay aan ka dhiidhinayna waaye, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa arrintaas. Yemen waad ogtihiin walaalayaal, Yemen inay annaka waxa weeye qaxooti nagu yihiin oo dhulkaygii joogaan, oo waxa weeye maaragtay Somaliland iyo meel kasta ay daadsan yihiin, Puntland goboladeeda iyo dhan, inay maaragtay qaxootigii Yemen saa u daadsan yihiin. shaqooyin inaan siinna waad ogtihiin, saan u ixtiraamana ixtiraamkan siinnana waad ogtihiin. qaxootigayagii Yemen joogay oo maanta qaxootiga Yemen ku ahaa, kuwii xuutiyiinta iyo kuwii qaybtii kaleba, walaalayaal waa la iibsanahayaa, xeryihii baa lagu dhacay.
annaka midnimo qaran haddaan nahay shiisay hiisay ma gudbino proof baan idiin hayaa cod ah oo wax weeye idaacad maxalliyan idiin hayaa wixii dhiig lahow kaca wixii dhiig lahow kaca waana la iibsanahayaa qaxootigiisa waxa weeye yemanta joogay waa la iibsanahayaa soo gala soo gala waa idin soo qabanahayaa maanta waxa waaye stuudiyowgaygii kale oo waxa weeye maaragtay kamaana soo gelin kii caadiga ahaa baan ka soo galay lifeta io taabadii baan ka soo galay marka waa idin soo qabanahayaa qof alla qofkii raba inuu arrintaa ka hadlo arrintan oo waxa weeye maarata wax informationa ka haya arrintan yeman ka soo cusboonaatay oo qaxootigii xeryaha loogu daadanhayaa walaalayaal xeryihii baa loogu daadanhayaa waa la soo qabanhayaa waa la ugaarsanhayaa waxa weeye maaragtay doontii ugu horreysay oo la qabtay oo waxa weeye maaragtay waa iyadii ay badda waxa weeye maaragtay doon kale oo liibiya u socotay intii lagu wareejiyey waa iyadii doontii rogmatay oo soomaali badan ku baabi'een oo waxa weeye maaragtay laga soo gaaray marka soo dhowaada soo dhowaada arrintaas aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa walaalayaal arrintaas madaxa igu xanuunahaya waan ka xumahay aad iyo aad baan uga xumahay waa inaan ka hadalnaa waa inaan dhawaaqnaa waa inaa waxa weeye madaxdayada ay ka hadasho weeye arrintaas oo hadda soo cusboonaatay oo qaxootiga yeman oo ka dilaacday qaxootigeennii waxa weeye dadkii oo soomaalida ahaa oo yeman ku noolaa oo magafayaal waxa weeye maaragtay arrintii magafayaal intay isku bedeshay oo shirkad iyo waxa weeye maaragtay jayn wada xiran ay noqotay silsilad ah walaalayaal meel kastoon joognay na lagu ugaarsanahayo na lagu waxa weeye maaragtay na lagu iibsanahayo nimanka carabtaabaana ka dambeeya wax kale ma aha dadkan waxa raba inay annaka maanta dhulkaygii iyo waxay dadkaygii ka dhigaan qaar la laayay qaar islaaya qaar isku baaba'ah qaar waxa weeye maaragtay qaxooti noqda qaar waddanka ka carara iyo kuwii kaleoo waxa weeye maaragtay intii la iibsado oo waxa weeye maaragtay kelyaha iyo lagala baxo xubnaha maxaa dadka maxaa qabowgi iyo kulayl dadkaygii derbiyada daadshay qayb xubnaha lagala baxa maxaa ka dhigaya qaar badda lagu daadsho walaalayaal waa qayb xubnihii baa la rabaa in maaragtay sbayr baarti in naloo furfurtaa la rabaa sida sbayr baartigaa la rabaa in naloo furfurto meel kastana waxa weeye maaragtay arrintaas carabta ay nagu samaynahayaan aad iyo aad baan waxa weeye maaragtay aan uga dhiidhinaynaa wixii dhiig lahow kaca maxamed wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu cabdi waan ku salaamahayaa walaale maxamuud waa ku salaamahayaa marka walaalayaal waxa weeye maaragtay abuu waan ku salaamahayaa arrintaas qaxootiga oo yeman waxa weeye walaalayaal arrintaas waxa weeye inaan ka hadalno waaye wiilal badan iyo dhallinyaro badan baa iga soo wacay waxay leeyihiin meeshaan waxa weeye haddeertan waxaa ka dilaacday dadkiibaa waxa weeye maaragtay koox koox loo xaraysanahayaa nin kasta wuxuu isku dayahayaa intuu qaadan karo intuu qabsan karo inuu qabsado caruur iyo ilmo iyo waxa weeye looma kala soocahayo sidaasaa loo kala jabsanahayaa saasaa loo kala jabsanahayaa walaalayaal soo gala soo gala waa idin soo qabanahayaa kaamaradeedu saasay u taagan tahay sidii hore waa fahmi weydeen oo waxa weeye jiifjiifka ah dad badan baa fahmi waayey way taagan tahay qofkii raba inaan soo qabtahay soo codsado arrintan waa inaan ka dhiidhinno weeye meel kastoo aan joogno soomaaliya soomaali baa leh annakaa gacmahayga isku cadaabnay annakaa godkaa isku ridnay annakaa meeshaa isgaarsiinay walaalayaal cid kale ku eedi mayna annakaa isku ridnay walaalayaal godkaas annakaa meeshaas isgaarsiinay wax alla wixii maanta na soo gaara annakaa isgaarsiinay laakiinse dadkii aan walaalaha u moodaynay oo waxa weeye ilaa maalintaan dhalannay ilaa maantay na luugu sheekaynahayay waxa weeye carab walaalaa tihiin waxa weeye dad isxigaa tihiin dad saasabaa tihiin walaalayaal na luugu sheekaynahayay nuugu xun bay noqdeen dadka waxa weeye maaragtay annaka maantay ka shaqeeya kala go-ayga asalaamu calaykum walaal assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalkay laba daqiiqaan ku siinahaya wacalaykum assalaam walaal waan kaa qaaday wacalaykum assalaam walaal horta dhibaatada maanta soomaali haysato walaal waa waxaa annaga isku keennay horta ma garatay waa sax annagaa qabiil ku sii jeedna annagaa ilaahay iskeen tusay annagaa mashquulsan annagaa isku mashquulsan annagaa la isku keen dirahaya haddii taariikhdeeda in yar aan kaaga sheekeeyo walaal carabta dhibaatadee nagu haysato waan soo arkay libiyan hadda kasoo baxay ma garatay guul iyo gobonima ninkaa rabnaa tahay ninkaa rabnaa tahay noo waran garanaya soomaalida iyo etoobiyaanka iyo eletriyaanka isku lacag maa horta walaal markaan dhabta kaala hadlo haye
nimankan etiobiyaanka waxaa laga yaabaa inay yurub oo dhanba ku yimaadaan lacag $2,000 aan gaarayna ma garatay. haye annagana 10,000 baan yurub ku soo gaarnaa oon ku nimaadaa ma garatay. anaka harag shabeel baan nahay, shabeel haragga shabeelka baan nahay, oo waxa weeye maaragtay barayska ugu sarreeyaan nahay miya. Haa, annaga Soomaali ahba mar haddii aad tidhaahdo xaaladaada way adag tahay. Teeda kale dhibaatada kale jirta waxa waaye annagaa la isku keen adeegsadaa muqalasyada Soomaalida ah, ayagaa dadka soo dira, markuu ku soo diro lacagtu kugula soo heshiiyo iyo lacagta Liibiya lagugu sheegayana wax isleh maaha, waa kaafiya kala dheeri ma garatay. صح marka walaal wax walbo nagu dhacananiyo annagaa isdegnay. marka arrintaana waxaa u sababa markii anigii Liibiya aan joogay waan ka warqabay dad Soomaali ah oo taga Yeman, taga inta boosaasta laga soo qaaday Yeman la geeyay Yeman, haddana doon kale laga soo saaray dhinaca kale Suudaan ay ka soo gasho. Suudaan markay ka soo xirata haddana sacarahaasaa loo soo geliyay waan garan jiray. هيا marka arrintii hadda way cuslaatay, niyahow tahriibkii wuu yaraaday, dadkii way fahmeen, dhibaatadii bay Soomaalidii fahantay. dadka in xoog Soomaalidu marka inay lacag tahay baa la ogaaday. marka lacagtiina marka ninkii lacagtii bartayna niyaho wuxuu rabaa kolley nin dhaqaale bartay kolley dhaqaale inuu wax lagu rabaa soo ma. aad iyo aad arrintan ka waran ka soo cusboonaatay Yeman, oo hadda markii Soomaalidii ay ka yaraatay Liibiya, markay ka yaraatay arrintan hadda waxa weeye qaxootigii Yeman deganaa oo Soomaalida ahay oo lugaha laga xirxiranahayo meesha meelaha lagu xaraysanahayo Liibiya loo dhoofinahay, arrintan ka waran. arrintan hadde waa arrintii hore un bay la mid tahay, sababtoo ah markii horeba Liibiya haddii lagu xaraysan jiray lagu jirdili dilaynayo oo cid ka hadashay iyo cid wax ka tirahday aysan jiri jirin, lacagtiina lagugu bartayo nin. horta Soomaalidu waa dad shaqaysa, waa dad ganacsiga ku dheereeya, waa dad isku gargaara. maanta haddii nin Soomaaliya uu meel hebel uu ku xiran yahay la yidhaahdo iyadoo qabiil aysan lahayn baa xitaa masaajidda lacag looga aruuriyo, haddii kale tolkiisaaba ka dhiiba ninka Soomaa. aad iyo aad صح marka dad saa isku jecel baan nahay way naga warqabaan, xaaladeenay ka warqabaan, waxay moodaanba inaan annagu lacagta samaynaba. waa run iyadoo haddana taa ay jirtaniyo arrintan way siyaasadaysan tahay. annagu carab annagaa hoosta gashan jirnay, annagaa islaanimo usoo dhaweysan jirnay, Saddam Xuseen oo Ciraaq laga afgambiyey iyo markii la dirdilaayo iyo waxaan oo dhanba annagaa banaanbax iyo waxaan naloo dirsan iyo carab weligeenaba u daba dhaqi jirnay. soo waxaa garatay ma. صح waa dadka dowladeena maanta duminaya ee ayaga sidaa noo dabar jarahaya ee waxba aanan addoontaa kale iyo maxaan ku yidhahdaa xabashidaa waxba ogama duganinba horta. صح soo waxaa garatay maaha. marka niyo annagaa hadda waxaan nahayba aysan jirinba saaxiib macaane, hadda soo ma annagiibaa sii kala jeedna, annagiibaa waxba dowladeenyadii haddii aan taagarno, haddii qabiil aan ka gudubno inaad erow mar horaan waxba wax aan qabsan lahayn, laakiin annagaa wax ma garato cadaha inaad er. waa run waa run walaale, annakaa meeshaa isdhignay, annakaa gacmahaygii isku cadaabnay, annakaa waxa weeye maaragtay cid aan ku eedayna lama arko, laakiinse waxaana lagu sheekeyn jiray carab walaalihiin weeye, waa dadka idinkugu dhow weeye, waa waxa weeye carab baaba naga dhaadhacsanaydba, dadkii afrikaanka ahaa oo madmadoobaa oo annakoo kale ahaa oo waxa weeye aan ka dhalannay oo annaka waxa weeye aan ka dhalannay oo aan ahayn waxa weeye maaragtay waan ka faanay walaale, annakaa godkaa isku ridnay, cidna kuma eedayno. nin dhalinyaraa baa tahay, dhalinyarada maxaa u sheegaysaa, maxaa u sheegaysaa waxaana tiri Liibiyaan soo maraya, maxaa u sheegaysaa dhalinyarada? wallaahi abti macaane, Liibiya nolol ma taalo saaxiib macaane. Yurub markaa imaatana waxaad ogaanaysaa in waddankaagii meel kaaga fiicneed aysan jirin marnaba. in allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaabin buu ilaahay yidhi, irsaqa kuu qoran meel aad ka helayso oo ilaahay uusan kugu qorin maba jirtaba saaxiib macaane, haddii dalkii aad joogto iyo haddii dibadda aad joogto ma garan. صح wallaahi billaahi tallaahi dhibaatada iyo rafaadka yaalla wax la soo mari kara amba qof walbo isku soo aamini kara naftiisa ku aamini karo maaha. صح saxaraha adoo dhibtii ku soo maray Liibiya, anoo Liibiya joogaan idhiniyo lacagta waxa qaateen haliya celiya keliya Liibiya rafaadkeeda keliya. yar waxaan garanayaa 3 mar la dhacay $17,000 maraya, welina aanan Yurub soo gaarin badiina soo gelin ma fahan. $17,000 $17,000 baa laga qaatay badna ma soo gelin. dhibaatadii jirta waxa waaye carabka markuu adiga oo kale hadda markaad aniga lacag iga qaadato waad isii iibinaysaa, fiiri dadkii xoolo bay noqdeen inaad ermacaan, waad isii iibinaysaa carab kale aad iga sii iibinaysaa, waa iga macaashaysaa carab kale aad iga sii iibinaysaa, carabkii kale markuu lacagtii iga dirsado haddana xawil xawaal uu ileeyahay, markaan lacagtii xawilo wuu isii iibsanaya haddana ma garad. waako marka Soomaalidu waxay noqotay yacni wax laga macaasho oo ganacsi cusub oo caalamka kusoo kordhay bay noqotay. teeda kale hal mid marka aan kaa dhexgalo haddaay waxaad tidhi carab annagaa hoosta gashanay, dunidan waxay tahay dowladdii cusmaaniyiinta markay soo baxday caalamka ay qabsatay carab way tashatay ma garad.
ايه دادكني waxaa lagu tashatay dadkani sida diintan islaamka waa diin waasica qof walba oo caalamka joogana uu islaami karo qof yani dadka nasaarada oo badankooda qaar baa islaama islaamku waa wax la qaadan karo diiniyana soo ma garatay صح. laakiin dadkan si ay mar walba iskugu soo dhawaadaan baa waxaa la yidhi dadka qaarna ha la carabeeyo mabda ahaan fikir ahaan ha laga carabeeyo soo waxaa garatay ma صح. soomaalidu marka dadka waxay ku jirtaa inta badan la carabeeyey ee laisku dayay in la carabeeyey dhinac loo dubay ايوه siyaasaddii hadda ayada ahayd fashilantay carabi kala tagtay carab ayadan maanta waxba hayna carab ayadaa kala dilan imaaraadkan dadka ugu dhow iyo sacuudigan maanta bahalkii ah waa kan labada dowladood ee annaga saa noo dabar jaraya waaye soo waxaa garatay ma soomaalida marka anigu hal mid aan kala talinayaa liibiya iyo dhibaatada yurub inaysan isku soo aadin dalkoodana ay wax ay ka qabsadaan midda kale kula talinaya waxay tahay qabiilka qabiilka inaan ka hormarno weeye hal tusaale yaraan ku siinaya yar yar aniga ila socday ee xabsiga ila jiray igula jiray xasan sheekh waa wixilka hayay ahayd ايوه asaga iyo xasan sheekh waa isku jufo odayaal kaliya kala tirsadaan ma garatay soo waxaa garatay ma walaal waa ku maqlahay ku soco walaal hadalkayga inuu hadalkaaga ku dhacaan diidanahay adiga dadka wax u sheeg dadku way ku maqlahayaane bas marka soomaalidu marka yarkaa oo kale hadday wax u fahmi lahayd mar hore aan ka hormari lahayn wuxuu yidhi soomaalidu marka meel isugu timaado way kaftantaa oo waa la kakaftamay markii la kakaftamay baa la yidhi niyo adigu sidaa baa tahay markaasuu yidhi niyo xasan sheekh xamar buu ku raaxaysanayaa dowlad buu madax u yahay ana halkan baan ku jiraa buu yidhi niyo xasan sheekh صح. dowlad iyo wuxuu qaatay iyo shilin iga soo gaarana ma jirta ninkii kursiga shalay ku fadhiya maantana wuu ka dhacay halkaasuu ka baxay ninkii kalena halkan uu soo galay soomaa waxba marka dadkan iyo shaar inta lagu gelayaan lagu dhihin ree hebel baa tahay ree hebel wax uu kuu taraya malaha waddankaaga horumara baasaboorkaaga caalamka laga aqoonsada iyo nabad aad ku noolaato caruurtaada iyo nolol iyo waxbarasho hesha wax kaaga wacani ma jirto adeer macaani قول يا قبنمة قول يا قبنمة هيا marka anigu soomaalidu intaasaan ku waalinaya dhibaatadana haysatay ugu weyn baa waxay tahay carabi aanu ku marmarsiyoon yaanan meel kale aadin annagu aan isku tashanno qabiilkan aan ka hormarno وأنا اه صح سلامي يا صح دمان أصحابك الله يكون قولي سيا ولا لو ما هتسنتهاي وان كاجم هاد علينا ان ولا ليال سودو هذا سودو هذا أرنتان ما أنت كهلا إنه وحوي وصدح دي تابق أو شلست هاوي أو لبا شلست سايد كاتهاي منا وحوي اسكمل دحات كي هاي أرنتان كسو عصبونا تيمن أو قحوتي وحوي دتك يجي قحوتي كوها dhinacii xuutiyiinta iyo dhinacii kaleba waxa weeye maaragtay dadkii qaxootiga iyagii soomaaliyeed la ugaarsanahayo doomo waaweyn iyo maraakiib loo keensaday la iibsanahayo waxa weeye maaragtay oo noqday harag shabeel harag shabeel bay noqdeen walaalayaal taas iyo taabigan kale oo waxa weeye soo boodada la yiraahdo adinka hadda gadaal nooga soo biiray aan rabaa inaan idinka dabageeyo waxa weeye iyo arrintan soo boodada la yidhaahdo oo hadda xamar ku soo badatay oo hadda xamar ka bilaabatay oo miinooyinkan cusub oo la keenay oo waxa waaye maaragtay ama mooto intii lagu soo qaado ama mooto bajaaj gaarigii iyo socdo oo waxa weeye maaragtay socdo saa loogu tuurahayo magnet ahoo ku dhagaysa oo xataa kala kalar lahoo kalaryadeedii kala duwan yihiin oo gaariga kalarkiisaa la fiirinahayaa hadduu madow yahay mid madow waa lagu tuurahayaa wax arkahayana male arrintaas oo hadda xamar ka soo badatay oo imaaraadka iyo dhinacaas ka timid baan raba iyo baabaalkii rabaa inaan in la wadaago iyo arrintan kale oo waxa weeye walaalayaal guulahan aan gaarnay oo la taaban karo oo quruxda badan oo adduunkiiba xataa nagu ammaanay oo waxa weeye maaragtay hagardaamada oo ninkan noo geystay oo united baalkii qaramada midoobay u fadhiya soomaaliya michael keatin oo waxa weeye walaalayaal u geystay oo wax noo qalma aan ahayn marka arrimahaas weeye saddexdaa taabig baan ka hadlaynaa soo gala soo gala qofkii raba inuu arrimaha igala qayb galo ha soo galo waa idin soo qabanahayaa qof kastana fadlan waxaan siinahayaa 2 daqiiqo aan siinahayaa marka ha soo koobo waa la badan yahay waa la badan yahay marka aad iyo aad baan idiin salaamahayaa soo dhowaada السلام عليكم. وعليكم السلام عذر. سودو ولا لا اي ورن سيتا ولا لا وفعنا واسكال لدى ناي والحمد لله تنك هذا نوحا ملينا يوا عرنت عربتا
iyo carabtan oo ana hoosta gashanay iyo sida ay noo gashay. Waa horta waa arrin laga qiraado. Horta waxa alxamdulilah inaan weli horta aan rajo leenah oo aan waxa alxamdulilah inaan weli rajo leenahay oo aan dalkeena ku kalsoonahay weli oo dhalinyartaa dartaan in la soo celiyo ku dhadhowda. Waxaan صح rajaynayaa in dhalinyarta dhammaan hadda maanta maanta meeshaana group u haysa meeshaana maanta haddaan fursad ku haystaa dhowr dhalinyaro ku jirta oo Soomaaliyeed. Horta waxa waaye horta aniga darta meel Suudaan la yiraahdo wax ka bartaa kuliyad veterinary la yiraaho oo xanaanada xoolaha iyo dhankaas. haya marka horta meeshaan horta waxaa mato tajribyaal badan horta way maraan dhowr jeerna xataa waa arkay waa kala taliyay raggii. Horta wax iska dhaafa horta inkastoona aan arag in dad lasoo qabta maan arko waxaa yar runimay markii hore maxaa isaga joogi weyseen lacagtan ka baxda darta waddankiina hadda u laabateen lacala laga yaaba maybe inaad meel ku furan lahayd ood ku ganacsan lahayd amaanta xornimo ku صح joogi lahayd dalkaagi. Markaas kadib bay shanlaayeen dadkii urwa inaan yeelna way ahayd markii hore. Waxaan yarba taa Soomaali taa waana sax laa shaka waa. Marka dhalinyarteena Soomaalida waxaan kula tali lahaa inay dalkooda dhistaan dalna wax ka fiican lama meeshaana ugu dhow dartaan صح meesha هلو walaalkeen wuu ka go'ay, waan ka xumahay, waa soo qaban doonaa, waa kusoo noqon doonaaba u malaynayaa. Walaalkeen yarkaa wuu ka go'ay, marka soo dhawaada soo dhawaada walaalayaal. Arrimahan oo hadda ka soo cusboonaaday Yemanta oo qaxootiga, arrintaas inaan ka hadalna waaye, safiirka inuu waxa weeye ka hadla waaye, kulleyba meesha ayagii laftoodiiba gacmahoodu isku cadaabahaya, oo dhibaato ka socotaa inaan dadkayga meesha kala soo baxno oon u gurmadna dadkayga aan u gurmadno walaalayaal, meeshaa kala soo baxno oo dadkayga weeye waxa weeye Soomaaliya Soomaali baa leh, oo aan isku waxa weeye maaragtay aan gacan isisiino oo dadkaas waxa weeye maaragtay intaan maraakiib u dirna dadka meesha ka soo saarno. Waxaan rabaa inaan la wadaago taabigan, waan ka baxayaa bal ila dhegaysta arrintan waxa weeye maaragtay aan ka soo qabtay idaacaddan. isugu jira oo tiradoodu ay dhan tahay 3 qof. Kadib markii ay degtay doontii ay la socdeen, islamarkaana ay ku degtay meel u dhow xeebta magaalada Aden, doontan oo ku socotay dalka Jabuuti ayaa waxaa la sheegay inay la socdeen 150 qof. Yaa v o eda Jaafar Kukay ayaa la xiriiray qaar ka mid a dadkii ka badbaaday doontaasi, islamarkaana warbixintan inoo haya. Mahadsan Shirwa. Soomaalidan qaarkood muddo 3 bilood laga joogo ayay Yemen tahriib ku galeen, kuwa ugu dambeeyey bil ayay waddankaasi joogeen. Inta aanan doonta la qallibantay lagu soo daabulin, waxaa lagu haystay xero ku taalla Yemen oo rag hubaysani ay maamulaan. Maxamed Macalin Aadan waxa uu ka mid yahay Soomaalidii shilkaasi kasoo badbaaday. Waxa uu iga waramayaa xilliga isagu uu Yemen galay iyo qaabkii ay dablaydu ku qafaalatay. walaalow ku boosaaso aan kasoo baxnay, markaan boosaaso kasoo baxnay doonta aan ka degay baa anaku laamiga socono rag ciidaan qabteen. markayna qabteen marka waxay dhahmay soomaalida tihiin, haa soomaalida gooni u baxa etoobiyaankiina gooni ha u baxaan. kadibna waxayna dhaheen insha allah waxaan igeenaynaa meesha soomaalida u badan tahay, alkaras baan igeenaynaa, waxbaha cabsanina mee waddankiina u socotiina, kadibna magaaladiina gelaysiina. markay saas dhacday anaka meel maantay qabeen la siiyeen, gaari bay nagu soo kaxeeyeen. markay nagu soo kaxeeyeen ba meel waxayna keeneen oo bureeq la dhaho halilo soomaaliya iyo ka dhex kalaa ku jirtay meeshii nagu xareeyay. waxayna dhaheen horey gadaal meelaa u bixaysiin male intuu safiirkiina ka imaanaya meeshana ku diraysiin. kadib baan waxaan ku dhaalanaya wadda safaaradda eelele noo waca safaaraddiina amanaka wacanayn muqdisho aan la hadleyna, meesha meel aan ku jiri karna ma ahan. waxaan dhahayna war kala keena kada waxaan ugu dhahay wadan war waa war balantii meesha kaga jira, nolosheena aad bay u adkeed, saa u joogna adi dil baan ku jirnay. xerada waxaa la isugu geeyey 57 ruux oo Soomaali iyo Itoobiyaan isugu jira. xerada waxaa la isugu geeyey 57 ruux oo Soomaali ah iyo Itoobiyaan intaa ka badan. Maxamed waxa uu sheegayaa in uu la gorgortamay horjoogihii kooxda haysatay ka hor inta aanan loo sheegin in Jabuuti lagu celinayana uu ku wargeliyey in ay diyaar la yihiin lacag madax furasha. markaas uu naga diiday wuxuu dhahay, markaasa waxaan dhahay lacag baan bixinaynaa, banaanka albaabkan bix naga saara,
anaga waxaan ahayn 57 qof baan ahayn 19 naaga iyo 42 qof oo raga. Waxaan daanay calaa qof ku riyaal suudiyan baa ku siineyna oo u dhiganto $250. markaas wuu dhahay dhimale insha allah beri baana arkeyna. Waa haweenkii baskaya naga qaadeen waxayuuna dhahay subaxdii markii la gaarayna banaanka noo soo saaray wuxuu dhahay sahal jabuutiyaadi banaanka lana keenay, iyadan baa meeshii la keenay. meeshaan ugu waardiinayay markii adigii 12 adigii saaca 6 ahayd maqabkii ayaa doontii la saaray. Waxaa fiidnimadii arbacadii bishan January ay 24-ka ahayd xeebta Bureeqe ee magaalada Cadan laga saaray doon aad u yar. Gudaha badda cas markii ay gaartay ayaa Soomaalida lagu amray in doon kale oo badda taagneyd ay ku wareegaan. Isbuurashadiina waxa ay dhalisay in ay gebi ahaanba qallibanto, halkaana ay ku nafwaayaan 10 ruux oo Soomaali ah, sida uu ka sheekeynayo Maxamed Macalin Aadan. doontii lala saaray ayadoo badda weyn dhex maraysay waxayna dhaheen Soomaalida doonka imaatay waxay dhaheen Soomaalida intii Soomaaliya xabad xabad a uraacay doontan. waxaan joognaa Jabuuti iyo Yeman dhexdeeda bad weyn a udhaheen. markaasayna dhaheen bahalsa ciimad dheer bay keensadeen. waxay dhaheen Soomaalida xabad xabad a usaar u fuula soo dega. marka wiil iyo horeeya oo shirada kaalana kasoo baxay oo dhahay ayaa ku hormaray gabar kalaa ku xigsatay anaa ku xigsaday. markay 20 camal doontii ay fuushay baa doontiiga doontii inay u badantay sidii ay ku daadatay. alxamdulilah 10 baa naga dhimatay sidii intana oo kusoo badbaaday. 10 soomaaliya ay ahaayeen 5 dumar iyo 5 ragbay ahayen walaal. wiil oo nin weynaa mahe gabadhii abtii oo ahaay ayadoo dhexaysa abtii abtii badbaadi badbaadi dhexaysa ee nafta ka baxday. dhalinyarada shilkaasi xanuunka badan ka soo badbaaday waxa ay ii sheegeen in ragga Yaman gaar ahaan magaalada Cadan ku haystay ay sidii magafaha ula dhaqmayeen, ujeedadooduna ay ahayd in ay tahriibayaasha iibsadaan iyagoo lacaga badan sidaa ku hela. walaalo waxaan ninkan hadda wiil iga horeeyo Soomaaliya 3 bilood 15 beri uu ku jiray memorian uu iska yahay oo meheni waddanka waddan dowlad ka jirta ma ahan, laakiin rag dowladda la shaqeeya waa. ujeedadoodu maxay tahay marka? ujeedadooda hadda dadka Ethiopianka waa la gataay oo lacagaa lagu gataay oo 3 kun oo riyaal civiliyaana 750 dolar u dhiganta. waxaan u fahmay sheekadii magafaha ee Liibiya ayaa Yemenna ka bilaabatay oo ka jirta aad iyo aad. markay UNka xataa UNka noo imaaday waa u sheegay inaan Soomaali aanahay inay waxna noo qabtaan. ayakana wadi wax weyn ka waayeen ninka. waxaa waa nin markay UNka imaaday wuxuu iska dhigaa nin meesha asaga oo nin nidaam wax ku celiyay. qof hadli kartana male mani haweenkii baa lagu garaacaya, dir baa lagugu garaacaya. Suleyman Maxamed Ibrahim waxa uu ka mid yahay Soomaalida kasoo badbaaday badda ka horna lugta uga xirnay dableydaasi reer Yaman. waxa uu ii sheegay tirada dadka doonta qariqantay kasoo banbaxay oo rag iyo dumar bale. 16 qof baan ahay oo rag ahad. hadda wax dumara gadaal oo nooga dumar hal baan la joogtaa. hadda 4 ma waxaa la geeyay basaatiin baa loo wadi ka wanaa ka joognaa hadda rag. shanna badday ku dhimatay. shan badda noo dhimatay. haa, shan meesha oo aan nolo xeer yaa ku xiran yihiin. magafayaasha Yaman kamaanay harin intii badda laga soo samata bixiyey. markii ay barriga yimaadeen ayay rasaas ku fureen si ay mar kale gacantooda ugu soo noqdaan, waxaana tacshiiradaasi ku dhaawacmay qof Soomaali ah. Cabdulqaadir Ibraahim Xaaji Shaash waa gudoomiyaha qaxootiga ku jira xerada Alkharas. waxa uu sheegayaa duruufta adag ee Soomaalida xeradaasi ay ku qaabileen dhibbanayaashan loo geeyey, waxaanu xusayaa in xaaladooda nololeed ay aad u adag tahay. iyo xaaladii harada nimanaha haayay een joogin oona nimanaha qaabilaad een lahayn oo anagoo duruuftii xumayd nahaysato dadkii walaaleen ahaanay nagu soo kordhaceen. marka ilaahay maadiisu waa qaybna isbitaal baa la geeyey, qaybna nimanaha masaajid baa nimanaha ay jiifanayeen. xaradii intii nimanaha wax roono wax xaasana sidii baa nimanaha waxba aan ugu soo gurbinay oo raashiina qaba ahaan iskaaga siinay. maantakan waa iska qabeen oo sida anaga xaaladda xerada baa iska jirto. Maxamed Macalin Aadan waxa uu sheegay inuu dhowr jeer Yaman ka tallaabay isagoo sacuudiga ku socda. mar walba oo ay sacuudiyaanku soo tarxiilaanna uu Yaman gooshi jiray. hadda waxa uu baaq gargaardoona u dirayaa dowladda Soomaaliya isagoo si gaara u magac dhabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ka codsanayo in lasoo badbaadiyo Soomaalida kale ee magafayaasha Yaman lugta uga xiran. dadkaasi waxaa ku jira hooyooyin ay qaarkood xanuunno xerada lagu haysto gudaheeda kula dhaceen. nin baa naga dambeeyay madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu sheegaynaa
شعبكيس اللي كان هذا كبير اللي دونه إنه كفير سلام يعني أو كفير سلام إلهي ولا الله أنا ما أدري لكن وحن كأستنى لما دخلنا ذكر هذا الناس كل جيران إنه هذا سدك دقة أو الغسودية doontan markii ay yaman ka baxaysay waxaa saaraa 152 ruux oo 101 ka mid ah ay Itoobiyaan yihiin halka inta kalena ay Soomaali ahaayeen marka laga soo tago tirada ku dhimatay ee 10 ruux oo 5 ay rag yihiin 5 dumar iyo midka beriga lagu dhaawacay intii kale waxa ay hadda nolol kale oo adag ku wajahayaan xerada Al-Kharaz walaalayaal soo dhawaada wasageen soo dhawaada aamina walaal oo kusoo qabanaya raalli how walaalayaal soo dhawaada waa maqlayseen kuleyba warbixinta waa maqlayseen calool xumada leh ayada halkaas aan uga baxahaya taabiga kalaangalahaya aamina walaal wuu dhacaya waayo arag waan kusoo walaal wuu dhacaya dhinaca ugu soo jira halo asalaamu calaykum mahadab midnimo qaran wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu kusoo dhawoo walaal maasha allah walaal waan dhowahay waxaan salaamayaa marka hore bahda midnimo qaran wiilal iyo hablaba meel kasta oo ay joogaan dhalinyarta qiimaha badan ee u isu taagay ummadooda soomaaliyeed ee dhibaataysan meel kasta oo ay joogaan ba waan idin hambalyeynayaa waanad salaamantihiin arrintaa marka laga yimaado walaal markaanu soo noqdo arrintan iminka aad ka hadlayseen inkastoo aan dhexda kaga soo dhacay haddana waxaan u malaynayaa waxay ahayd arrintan kasoo cusboonaatay yaman soo maaha walaal saax walaal waa arrintan yaman kasoo cusboonaatay oo hadda waxa weeye qaxootigii yaman ku sugnaa oo soomaalida ahaa oo magafayaal doomo ay u keensadeen iyo maraakiib oo dadkii la waxa weeye maaragtay laqa qabanahay oo la iibsanahay walaal waxa weeyaan waa wax aad looga xumaado qaxootigaas halkaa lagu dhibaateynayo kuwa la kala gadanayo sida xoolihii kuwa badaha lagu shubayo iyo kuwa meel kasta oo ay joogaanba lagu dhibaateynayo waxa loo dhibaateynayaa waxa weeyaan waa soomaali mana jirto cid haba yaraatee maanta mas-uul ka ah oo u hadlaysa runtiina waxa weeyaan meel kasta oo joogaan soomaalida isku soo wada duuduub ama dalka gudihiisa ha noqoto walaal ama dibaddiisaba ha noqoto dhibaato ayaa meel walba inagu haysata waxaana weeyaan walaal sida keliya looga baxayaa maaha hadba dhibkii soo cusboonaada in aynu diiradda saarro oo keliya laakiin aniga aragtidayda waxay ila tahay in aynu marka hore aynu ka fikirno waxaan maxaa sabab u ah yacni wax walba waa maqaadiir ilaahay baana keenan laakiin haddana asbaab baa jirta bal asbaabta wixii innaga inaga saaran iyo wixii aynu wax ka qaban karo inaynu innagu isweydiino oo aynu marka ugu horeyso aas-aaska dhibaatadani meeshay ka soo baxayso in aynu magaranaysa abaaro taasoon anugu aaminsanahay xalka keliya yeelan kartaa inay tahay oo keliya in aynu ka shaqayno dowladnimada iyo wadajirka iyo wax wadaqabsiga oo aynu wax allayaalo wixii dowladeena dhanqaryeynaya iyo waxyaalihii xumaaye hore iyo wax kasta inaynu dib isaga dhigno inu dhinac isaga dhigno si dadkeenu dhibaatada uga baxo oo kuweena gudaha joogiyo kuweena dibadda joogiyo kuweena meel walba joogaa si karaamo iyo cise iyo sharaf leh iyo ixtiraam leh ay ugu noolaadaan iyaga oo la og yahay inay leeyihiin dowlad adag iyo mujtamac gacmaha haysta oo daryeelayo islamarkaana ummadoodaas u doodaya walaal sax walaal aad iyo aad waa run annaka walaal gacmahayga annaka isku cadaabnay oo halkaa isdhignay oo dhibka isku geysanay maantana waxa waaye maaragtay futureku wuu qurux badan yahay madax waxaan haysanaa aan la xisaabtami karno waxaan haysanaa maaragtay dad maantay daacad ka ah maaragtay soomaaliya godka ay ku dhacday inay ka soo saaraan daacad u ah oo waxa weeye maaragtay khilaaf ka bannaanka ah oo shaqo hadalyari iyo shaqo ay tahay arrimahooda marka waa runtaa walaal waa inaan khilaafkan iyo waxaan iyo dadkan maaragtay oo shilinka hoo
shilinka hoo sharafta keen la yiraahdo oo waxa weeye dowladaha kale intay lacagaha ka soo qaataan anakii nagu dhibaataynahaya oo nagu baabi'inahaya dadkayagii oo rafaadkaas uu haysto oo waxa waaye saas loo iibsanahaya. Hadda idaacaddaas idaacadda markaan ka sii daynaya codka inaa maqlayseena u malaynahaya waxa weeye maaragtay har broken waaye waa arrin aad iyo aad looga naxaayo waay qof damiir le oo dhegaysta waxa weeye maaragtay oon ka ooyeen lama arko. Marka walaalayaal, caalanka quruxda badan oo ilaahay baan ku midoobi karnaa walaalkeen suu noo sheegahayo. Walaalkeen maxaan ugu maxaa kusoo xiraysaa? Walaal, waxa weeyaan arrintani marka ummadeenna haysata iyo yacni maaragtay ka hadalkeedu ma aha mid aynu hadalkeenna kusoo koobayno, laakiin waxay ila tahay walaal, horta caalankan buluuga ah ee shanta xidigood maaragtay xidigta shanta geeslihi ay ku taalo waxay u taallaa dhammaanba mujtamaca Soomaaliyeed. Anigu ma odhan karo dadkan af Soomaaliga ku hadlaya iyo dadka macnaha fikirkoodu qaldan yahay ee dadka mas-uulka isaga dhigaya waxyaalaha adeegsadaan ma adeegsan karo, laakiin waayo waxaan aaminsanahay cid maanta Soomaalinimada marti loogu yahay inaanay jirin oo uu qof waliba Soomaali yahay. Marka laga hadlayo laleeyahay dadkan af Soomaaliga ku hadla ayaa maaragtay sidana kan waardeyn badan oo naf Soomaaliba ku hadlinoo, laakiin dadka Soomaalida ay dhashay ayaa joogtay kuwaa sidee la odhan. Midda kale waxa weeye dad badan oo af Soomaaligaba u dhalan oo bartay baa jira. Marka wax alyaalo wixii af Soomaaliga ku hadlayay marka la yiraahdo kuwaas laga hadlo, kuwii aan af Soomaaligaba ku hadlayna dadka qurbaha jooga ay dhaleen ee Soomaalida ahaa meeshii way ka baxayaan, soo maaha? Waa run waa sax. Marka walaal, markaan tan imika usoo noqdo waxa weeyaan maaragtay Soomaali baynu nahay, shantaa gees ee xidigtaasi leedahay waa shan, waxa u dhigmaan shan farood oo calaal ku wada yaalla. Shantaa farood ee calaasha ku wada yaalla dee ma wada ma kala maarmaan haddii mid ka mida la yidhaahdo hala gooyana afarta kale, waad ogtihi inoo kama xanuun la'aanayaan, mana jiro cid day qayb jirkeeda ka mida iska tuurto ka xanuun la'aata. Marka walaal, waxa weeyaan aniga waxa ila tahay in midnimada iyo danta dadkani waxay ku jirtaa qaranimada in la xoojiyo, in yacni maaragtay hawl badan iyo hagar li'i badan la sameeyo, in maaragtay khilaafaadka la yareeyo, dhibaatadan muddada dheer aynu kusoo jirnay in nin jeclaysiga layska daayo oo aan yacni shaqsi keliya oo la yidhi maganasa aan qaran dhan iyo maaragtay danti ummadda ee dhaleed inaan loo baabi'inin, in aan hadba meel loo kicin. Marka walaal, waxay aniga ila tahay inoo hadalka dheereeyey in daacad uu ka noqdo qofka doonaya inuu noolaado, inuu noolaado horta waa marka hore inuu daacad ka noqdaa. Markuu naftiisa iyo noloshiisa daacad ka noqdo ayuu cid kalena wax tari karaa. Walaal, aad iyo aad, aad iyo aad walaal, waa ku salaamaynaa, waa ku salaamaynaa, waana ku mahadsan tahay midnimo qaran inaad soo salaantay. Salaanta waan kaa qaadaynaa walaal, aad iyo aad baan ku salaamaynaa. Guulayso waayahay walaal. Salaamullah, waan salaamaya aniga walaal. dalka dumayda qarada gaaray, maxaa dembiga iyo dilki iyo dooha noo siiyey dad Soomaahin? Maxaa diintii naga qaaday? Qabowgii iyo kulayl dadkaygii derbiyada daadshay, qayb xubnaha lagala baxo, maxaa ka dhigaya qaar badda lagu daadsho? Dhallinyaro bal qiyaasa, waxaan isku dilnaa waa qiyaali, qaxootiya qaxna dooni mayno. Daas inaaf inaaf is inaaf, runtaan isku sheegaynaa, runtaa isku sheegaynaa, wixii dhiig lahow kaca, wallaahi billaahi runta inaan isku sheegna waay. Waxaas waxaan qaadan karna ma aha, wax aan accept garayn karna ma aha. Waxa waaye waxaasoo kale waxa weeye annagoo qaran ah, annagoo dowlad ah, annagoo dad nool ah, inaan maalin kasta waxa weeye maaragtay annakii waxa weeye maaragtay gabdhahayagii iyo caruurtayadii lugaha laga xirto, lugaha in laga xirto, waxaan qaadan karna ma aha walaalayaal. Madaxa maantana xanuunahaya antay. Maxamuud, soo dhawo walaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal, waa ila socotay soomaaha barnaamijka. walaal, barnaamijka waan kula socday, waxaan xoogaa horta waan ka xunahay dadka Soomaaliyeed hadda lagu dhibaateynaya Yemen, laakiin qaabku waxaa isweydiin leh oo xoogaa aan rabay inaan fahmo. Dagaalka socda, horta dagaal baa ku socda caawa sana cadan baa la yidhi. Marka dagaalha ku socda midnayuusan ka harin, maya dagaalku ma iyagaa islaynaya mise cid kale kusoo duushay? Taas waa ya haya qodobka kale meesha yaalla ee aan u baahnaa inaan fahanno waxa weeye Soomaalida yaa afduubanaya meesha Soomaali badan baa joogta,
gobollo badan bay degan yihiin, makalay deg joogan, aadan bay joogan, meelo badan bay Soomaalidu xog u joogtaa. Marka meesha laga urursanaya waa xagee Soomaalida? Taas waa su'aal isweydiin. Walaal waxa weeye in idaacaddan oo hadda BOA-dan cod ka soo qabtay aan idin dhageysiinayay dadkii in new system wax cusub waaye, horta wixii wax cusub waaye oo hadda wax bilowday waaye. dadka Yemanta dad aan Carabta isku xignay ahaayeen oo waxa weeye intii aan anakii aan gacmahayga inta is cunaynay is rifanaynay basasho ay kala baxbaxaysay basasho qabiilka liira waxa weeye waddankaas waa ku xoogaa maaragtay dadku way iskaga yara roonaayeen Carabta kale way nooga roonaayeen marka arrintan arrin cusub waaye waxaa la yidhi arrin magafanimada arrintii Liibiya camalaa ka bilaabatay qaxootigii iyo qofkii la arkaba waa la afduubahayaa meel baa la iskugu geeynahayaa yarka waad maqlaysay wuxuu yidhi maaragtay meel baa dadkii la iskugu aruurinahayaa buu yidhi qof kasta qofkii qori wata iyo waxaan Yemantaana iyakana qabiil bay u kala degan yihiin waxa weeye maaragtay haddeertan dadku waa la ugaarsanahayaa dadkii marka walaal waa ku mahadsan tahay waa la badan yahay maxaa kaloo nala wadaagaysa may waxaan kaloo idinla wadaagi lahaa horta waad mahadsantihiin idinkuna baraarujintaad wadaan laakiin Yemantu si guud ahaan ilaa iyo 2019-kii Soomaalidu way ku sii socotay haddana Soomaali badan baa joogta gabdho badan oo Soomaali ay guursadeen gabdho badan baa laga guursaday waa la isdhex tagay caruurtii ku dhalatay baa jaamacada kaga baxay marka waana markii horena taariikh ahaan dad aan isdhalabay ahaan Yemantu marka as Yeman ahaan anigu waxaan arkaa inaan loo dhaleecayn oo mar walba musiibada inagu timaada inaanu cid kale la raadsano mar walba waa khalad annaka waay laakiinse arrinta walaal waxa weeye maaragtay ayakaba qaxootigooda ayakuba dadkoodii way joogaan dalka ayaga eeg fiiri cidna Soomaaliya Soomaali baale cid waxa weeye maaragtay aan maantay aan ka yeelayna dadkayga inay dhibaateeyaan oo dadkaygii iibsadaan oo dadkoodiina waxa weeye maaragtay nolol iyo istareex ku joogaan yeeli mayno walaale waxa weeye maaragtay yaa waa qaran walaale arrintaa rabay inaan kula wadaago adiga Soomaalida kalaba Yemen anigu waan joogay Soomaali badana way joogtay mujtamacuna markuu mujtamac waad la socotaydo hadda ilaa iyo 4-5 sano ayaa dagaal ku socdaa Yemen ka socdaa sax Soomaalidu hadda Sancay degan tahay oo meesha ugu xun Xuuthi uu qabsaday guud ahaan yani way iska dhici karaa waxyaalaha qaarkood laakiin gabadh Soomaaliyeed oo la farxumeeyay ma jirto guri la jabsaday ma jiro nin la dilay ma jiro yani waxaan ka hadlayaa si yani guud yani way dhici kartaa qof dhib ku dhacay laakiin dadku Soomaalida ahi wali nabad bay ku joogeen Yemen ku joogeen marka iyaguna sidoo kale nabad bay noogu yimaadeen Yemantu waa dad Soomaaliya Yemen marka ma goyn kartid yani nin Soomaali oo Yemen ayaa jira oo family ahaan Yemen uga soo jeeda dalasho ahaanna Soomaali oo labada ducoodba ku nool dhaqan ahaan baa inaga dhexeeya marka waxaan arkaa xiisad horta yaan la kicin Yemanta oo kuwa hadda Soomaaliya joogana wax dhibayaan loo geysanin kamana mas-uul aha walaa taziru waziratun wizra ukhra nafna dambigay geysato midda kale maarto looma xambaarayo waxa kaliya hadda loo baahan yahay in la fahmo waxa weey arrintan soo cusboonaatay inaynu horta wajigeeda saxda fahanno magafayaashu wada socotaa oo Soomaaliya bilowday marka hore magafaha Liibiya Soomaaliya bilowday markii dambana halkaas uu la gaaray tanna hadda waa arrin cusub kulli arrin cuqaasha Yemanta iyo waxgaradka iyo culimadoodu ay maaragtay ka midaysan yihiin ama ay wax ka og yihiin maaha waa arrin dad iska sufaha oo caqli gaab ay ku kaceen Soomaalida Maxamuudo walaal waa mahadsan tahay horta nin waxa weeye maaragtay nin waa run horta waxa weeye maaragtay nafka mas-uula maale ilaahayba qofkiis dambigiisu saaray laakiinse walaal waxa weeye mas-uuliyad baa ka saaran dadkan martida uu ah inay maaragtay difaacaan oo waxa weeye maaragtay ay ka celiyaan arrimahan iyo dadkan hadda waa maqlaysay idaacadda inaa maqlaysay in kala ma qaane caruur iyo dumar baa luguhi uga xiran oo silsilada uga xiran yihiin buu yidhi marka dee annaka waa mas-uuliyadda keliyana saaran annaka dadkoodana waxa weeye maaragtay aan madaxa saaranayna kuwa igiina la iibsanayno midna qaran walaal khayr allah ku siiyo
walaalow mar labaad waxaan kugu celinayaa horta magaalada hadda wadanku waa kala saddex magaalood bay soomaalidu hadda gobolkan xadramowt iyo gobolkan hadda cadan iyo meelaha u dhow ilaa abyan iyo sanca iyo intaasay soomaalidu u badan tahay rag badan oo soomaali oo ardada jooga wax ka baran jiray inagu haddeerto hadda meeshan cadan oo kale hadda waxa laga soo sheegayey ilaa iyo waxaa ka jira dowladdii waddanka way baaba'day waxaa ka jira niman sharciyad la yiraaha oo ninkan hadda madaxweynaha calanka wata oo cabdirabad mansuur iyo gruubkiisa waxaa ka jira kuwo kaloo layaha xaraakul junuubi oo iska cadhaysan oo infisaaliyiin oo inay ka go-aan waddanka doonaya waxaa ka jira kuwo kaloo alqaacida ah oo musiibo ah oo maxaa weeye iyaguna dadka laayo al-shabaab oo kale ah waxaa ka jira oo hadda beryahan soo cusboonaaday intaas oo sheikh oo yemaniyiina culimmadii sheekh cabdiraxmaan ulcadani sheekh yaasiin ulcadani culimmo badan oo culimmadii waaweyneeda yemanta cadanba agteeda lagu wada dilay waxaa dadku sheegayaan ilaahay iyagii allahooda nimanka imaaraadka arrintaa ka dambeeya oo niman murtasiqa ah oo dhiigi cabiin ay samaysteen oo ay dadka qofkay af garan waadaan ku sallidaan laga yaabay hadda marka arrimahaasoo dhan baa isdhex yaacaya marka anigu hadda nuqdada keliya ee aan rabo inaynu dadka lagu update gareeyo sawdkana dowladda la gaadhsiiyo war wixii inaga dayacan saynu usoo qaadan lahayn uun falowgeed aan qabanno taana aan ka shaqayno dowladduna maraakiib iyo diyaarada iyo waxay awooddo dadka ha u dirto oo ha soo daadgurayso arrintaa keliya wejigaasaa banaanbariga xasan sheekh uu sameeyey arrintaa inuu marku dhawaaqay dowladdiisii dad baa soo baxay berigaas oo markii dagaalku bilowday fagtii horeba dadna markii dambe way u kaadiyeen oo may soo bixin marka arrinku waxaa weeye haddeerse meesha yaalla yaynan kicinin oo haddaynu midnimo qaran iyo soomaalida mujtamaca soomaaliyeed haddaynu nahay yaynan kicinin haba yaraatee wax xasaasiyada oo aynu ka qabno walaalaheen yeman haba yaraatee laakiin waynaynu ogaanaa wayna soo bixi doonaa warku maalmaha soo socda inaan kusoo noqdana way dhici kartaa waynaynu ogaanaa siday wax u jiraan iyo siday wax u dhaceen dabadeedna actionka ku haboon waynaynu ka qaadanaa oo aan fawdo ahayn oo marnaba laakiin waxaana anugu soo dhaweynayn nin gurigaaga ku jira oo yemaniya ama cid kale ah oo gurigaaga dhex jooga ama boosaaso jooga ama hargeysa maalin dhaweyta waan tegay way joogeen aad bay ugu badnaadeen iskuulay ku leeyihiin jaaliyad bay ku leeyihin muqdisho sidoo kale boosaaso sidoo kale dadkaasi waa dad musaalimiina oo shacaba oo masaakiina oo iska shaqaysta qaarkood meesha ku biilqaata dadka noocaasa haba yaraatee haddaynu dad nasaba nahay oo soomaali nahay in marraba af iyo adin wax naga soo gaadhaan dadkaasi waa khalad weeye diin ahaanna uma bannaana islaam ahaanna uma bannaana innaguna waxaynu ku wada nool nahay qurba iyo meel kale beri waana yabanta ku horan jiray antum tuxibuuna alhijra wa takrahuuna alajaanib waxaad jeceshiin hijradii inaad meelo kale aadaan ajaanibkana waad necebtihiin yemaney xaqiiqada dad kaloo aan aragno ka daran markii dambe oo yabanta berigaasi noogu horreysay laakiin carab oo dhan marka laysku soo qaado oo ninka yabanta ah habeen baad meel wada seexan kartaan laakiin carabta kale waxaa weeye runtii de xaalkooda ilaahay unbaa og walaale waa runta aad iyo aad baan kugu salaamahayaa sidoo kale walaal aad baa mahadsanta jaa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 
aadi aad baan uga mahadcelinayaa walaalayaal. Horta waxa weeye Soomaaliya Soomaali baa leh dad gob ah oo dad gob ah baan nahay, been ma aha taas, arrintaas been ma aha, laakiinse waxa meesha ku jira waxa waaye annakaba gacmahayaga waa isku cadaabnaayo waxa weeye maaragtay waa annaka intaas isqalayna oo waxa weeye maaragtay maalin ilaahay keenaba waxa weeye aano iyo godob isku dilayna oo islaynayna waxa weeye maaragtay annaka isku xoog badan, laakiinse dadka kale annaka lama xisaabtami karno baan waxa weeye maaragtay aan aad baan arrintaas waxa weeye maaragtay aan uga xumahay u dhaleecaynahaya arrintaas inaan ka baxaan rabaa. Waana idin dhegaysiiyey arrintaas. Yemen hadda kasoo cusbuqnaatay waxa weeye waa new begin waaye, arrin cusub waaye in dadkaygii waxa weeye maaragtay doomo lagu aruursanahayo magafayaal iyo waxa weeye maaragtay ay waxa weeye iibsanahayaan yarkii waa isagii lahaa ilmo caruura iyo maamooyin iyo gabdhaha dadkii lagu hayo uga xiran 200 baa lagu siiyey lagu soo qofka ugu horeeya laga siisanhayaa 400 ilaa waxa weeye ilaa $3,000 ay soconaysaa.
marka arintaas waa inaan ka midowno, waa inaan dadkayga doomo u dirsanno, Yemen nagama foga, waa inaan dadkayga walaalayaal aan soo meesha ka soo bixinno waaye, sidii maxamuud uu noo sheegay oo arintii madaxweyne xasan uu sameeyey waagii oo kale, oo dad business Yemen ah oo Soomaaliyeed oo damiir leh oo sharaf badan maaragtay intay maraakiib jeebkoodii ka bixiyeen dadka ku soo qaaday. Marka Allah khayr Allah ka gaarsiiyo, arintaas waa inaan samayno, waa arintaa Yemen ku saabsan. Taabigayga kale walaalayaal, haddaan u galo, soo dhowaada maariyeen waa ku salaamahayaa, walaashay waxa weeye Muune Gaal Eri waan salaamahayaa aad iyo aad, dadkii waxa weeye maaragtay aadka iyo aadka waxa weeye maaragtay wadaniyaasha u ah calanka Soomaaliyeed oo quruxda badan oo buluugga ah, markasta garbaha ku wadan jiray baa ku jira, intii waxa weeye damiirka lahayd oo Soomaaliyeed baa waxa weeye maaragtay ku jirta. Ilaahay ha idin barakeeyo, Allah idin guuleysiyo waxa weeye markastaba. Waa aniga dhaha arintan waxa weeye maaragtay annagu aan u naqaano danleyda iyo bukaan socodka iyo shilinka hoo sharafta keen, kuwaas walaalayaal waa waqtigoodii waa iska gabangabo. 13 message oo waxaan helay, aan rabay inaan in la sheer gareeyo, oo waxa weeye maaragtay ay dad leeyihiin, dadkan aad ugu wacdiin danleyda iyo bukaan socodka, iyo dadkan aad ugu wacdiin qabiil baad kala jeediin, bal u fiirsada Soomaaliya magac, xataa dadkii waxa waaye maaragtay oo annakii aan highlightka saaraynay oo qarannimadeeda iyo Soomaalinimada iyo waxa weeye sharafteeda diidanaa, oo calanka quruxda badan oo waxa weeye maaragtay the most beautiful flag in the world, adduunka ugu quruxda badan walaalayaal, dadkii noocaas ahaa oo waxa weeye maaragtay inuu sharaftiisii uu dib u soo noqoto, jiritaankiisii inay soo noqoto, annaka sharaftayadii inay soo noqoto dadkii noo diidanaa, oo waxa weeye danleyda ah oo waxa weeye maaragtay carabtaas iyo imaaraadka intay shilinka ka soo qaataan sharaftoodana soo dhiibaan, oon u bixinay maaragtay magacyada aan u bixinay oo aan highlight ka saarnay, baa arrintii dad waxay u beddelahayaan qabiil oo ay leeyihiin arrintaa qabiil baa lagala jeeda. Balbahashii meeshay maraysa eega, war walaalayaal, balbahashii meeshay maraysa eega, maxay tiri Marwo Jamiilo, basal camal weeye bay tiri, saa u furfuranayso wiilyo aabihii, balki wiilkii iyo aabihii bay sanka isku gelinaysaa, been ma aha, bal ninka bukaan socod ka dhigahaya qabiil, shilinka hoo sharafta keen qofka qabiil ka dhigahayo oo raba inuu yidhaahdo maaragtay ree hebel baa lagala jeeda, war xaggee u soconaa, miyaanu waalannahay? Maxaan ku tilmaanaa dadkan annaka maanta na rogahaya oo waxa weeye maaragtay annakii hari iyo hooyaad noo diiday, oo dowlad kasta oo Soomaaliyeed oo timaada ka socon la'dahay, oon luka qaadi la'nahay, oo futurekaygii iyo dhaxalkaygii saa ugu dheggan, oo dadkaygii waxa weeye meel kasta magafo iyo qaar xubnaha lagala baxaya, sida isbayrta baartigii la furfuranahayo, qurbadii saa ugu rafaadsannahay, sida dad waddan aan lahayn, aan sida biyihii u butaacayn, oo ummaddii Ilaahay oo adduunka ku noolaydna karaahaystay, war dadka heerkaana gaarsiiyey oon arkayno oo wax future aan noo hayn, oo few people-ka ah oo yar oo waxa weeye in yar oo bowd la saari kara ah oo wada bown neeg ah, baan annaka waxa weeye maaragtay highlightka ku shidaynaayo intaan toosh u qaadanay, waxaan leenahay war dadkan wa kuwaas kuwii sumaysnaa meeshay marahayaan, stay away from our future. Dadkii noocaas ahaabaa waxa weeye la difaacahayaa, oo annaka waxa weeye maaragtay xataa qabiilkii intaan ka leexinay, qabiilku sharaf buu leeyahay, intaan ka leexinay waxa weeye aan magac ula baxnay oo bukaan socod iyo habiq layso iyo waxa weeye maaragtay shilinka hoo sharafta keen iyo aan ula baxnay, baa waxaa maalin kasta nalagu dacweynahaya oo la leeyahay waxa waaye maaragtay ree hebel baad ula jeediin, war qurac iyo qansax iyo tiintiin iyo qabiilkan magacyadooda anigu ma raba inaan barto sheege, haddaad iskula baxdeen annaka bukaan socod baan u bixinay wixii fuyuujarkayga ka soo horjeeda, wixii Soomaalinimada neceb, wixii calankaas neceb inaan ku midowno oo aan cadaalad ku helno, wixii neceb waa shilinka hoo sharafta keen baa la yidhaah, waa la iibsadaa, sharaf ma leh, waa bukaan socod. Isbitaal baan u samaynay oo la yidhaahda Jamiila Clinic, cabdisalaan iyo boodari baa dhakhaatiirka ah ayakaa daweeya, oo qala hadday kansar gaadho, hadday kansar ay noqoto la hagaajin waayo, oo waxa weeye cudurkoodii weynaado, specialistaha boodari baa loo diraa. Marka walaalayaal, waxa weeye annakan dadkan aan rabnay inaan iska celinno, oo aan rabin inaan dhaxalkayga iyo Soomaaliya aan u daba istaagno, cidna u daba istaagi mayno,
waxaan raadinayna waa sharaftaada, waxaan raadinayna waa sharafteenna, waxaan raadinayna waa dhaxalkeenna, waxaan raadinayna waa horumarkeenna. Intaa qofka diidan, qofka difaacahayo oo waxaan u bixinna ka difaacahayo la feer ma ihid, waxa weeye maaragtay dhexdhexaad ma ihid. Dee walaal ayakaa ka mid tahay Allaha ku raaciyo, iska raac ayakaa ka mid tahay. Waa anigii idin lahaa wadaninimadu waa saddex qaybood, saddexdaas haddaa iska weydid adduunka, adduunka ka daydayo meel kale iskaga tag. Saddexdaa haddaa iska weydid those three things, haddaad baarigaaga iyo maskaxdaada iyo aada iska weydid ka daydaya adduunka meel kala gal. One, haddii toban waddan la sheego, for example waayo toban waddan haddii intii la sheego waddankaagu uu ka mid yahay oo la yidhaahdo Soomaaliya oo waddankaagu ka mid yahay, haddaad attentionkaagu istaagi waayo oo adoo dhan aad attentionkaagu istaagi waayo, waddani ma ahan adduunka meel ka daydayo. Haddii la yidhaahdo waddankaaga waxbaa ka dhacay, dhib baa ku dhacay, aad maqashid, haddii uu meel ku go'i weydo oo wadnuhu dheg ku oran waayo, sida ilmahaagii, sida wiilkaagii, sida gabadhaadii, sida aabbaha, sida laafwankaagii oo shil galay oo lagu soo sheegay, hadduu wadnuhu dheg ku oran waayo oo meel ku go'i weydo, waddani maahide adduunka meel ka daydayo. maantay arrinta haysata dadkaygaas Yaman oo wax weeye iyo meel kasta lagu dhibaataynahayo oo baalkii lugaha qaar uga xirxiran yihiin, qaar la iibsanaya, qaar xubnihii lagala baxayo, waddankaagii maanta wuxuu u baahan yahay ciidamadayada wax weeye dhiigga dhibicda ugu dambaysana siinahaya oo waxa weeye maaragtay qabowgaa taagan, waxaa loo qabtay intii la yidhaahda haddaa waxba u qaban weydi oo aad wax dareena ay maaragtay kusoo geli waaye jeebkaagana gacanta gelin weydi, waddani maahida adduunka meel ka daydayo. Saddexdaa haddaa iska weydid walaal, saddexdaa haddaa iska weydid, waddani ma ihid adduunka meesha kuugu roon ka gal. Saddexdaa haddii ay kugu jirto whatsoever, hadday kugu jirto dareenka noocaasa, waddani baa tahay sharaf baad leedahay. Waxa weeye maaragtay waxaa laga yaabaa inay qof inay ku jirto oo xooga ay ku jirto, laakiinse dhinacii kalena qabyaaladii iyo suntii ay dhinac uga socoto. Iska xir suntaas, inaad iska maaragtay suntaas iska yaraysid ood iska moostid ood ogaatid inay qarannimadu ay tahay sharafta keliya oo qof binu aadana oo ilaahay adduunkan keenay uu leeyahay, diinta iyo dowladnimadu sharafta weeye, dignitiga adduunka lagu noolaado waay. Waa aniga mar kasta walaalayaal idin dhahaw, qofku wuu dhalanahayaa, wuu dhimanahayaa, adduunka wuxuu saaran yahay wax yar waaye godka markii lagu galsho. Waddan ma ihid, qabiilna kuma raacahayo, ilmahaagii kuma raacahayaan, maalkaagiina kuma raacahayo, laakiinse adduunka intaad ku nooshahay waa inaad dignity iyo sharaf ku noolaatid. Waa haddii intaas aad ku noolaan weydid oo qaxooti nimo iyo rafaad iyo halaag iyo dhibaato aan intaan ku dhammaysano aan adduunkana ka dhimanno, dee adduunkiiba maba aan aragba waxa weeye maaragtay wax maaragtay ilaahayna aakhiro maaragtay camalkaygaan la tegaynaa. Marka waxaan raadinayna waa dhaxalkayga walaalayaal, arrintaana la raadiya annaka midnimo qaran. Waa maalin kasta waxaan u taaganahay, maalin kasta aan u qaylaya in arrintaa waaye, arrintaana la raadiya. Aad iyo aad baad u sharaf badantihiin, waa idin soo qabanahayaa qofkii raba inuu igala qayb galo. Maantay taleefonka waxaan waa istaajiyey sidii maaragtay aan dadka badana uuse maaragtay u helaan usoo maaragtay aysan dhib ugu noqon. Marka walaalayaal waxa weeye maaragtay arrintaa waaye. Waan ka gudbahayaa taabigaas. Taabiga kaloo aan gelahayo waxa waaye walaalayaal, arrintan hadda xamar ka soo cusboonaatay oo Muqdisho ka soo cusboonaatay, miinooyinkan cusub oo la keenay oo waxa weeye maaragtay dadkiina burburinahayay, si kasta markii ay noo eegeen ay arkeen maanta inaan maaragtay aan qarannimo u istaagnay Soomaaliya, Soomaali baa leh, meel kasta calankeenni intaan qaadanay, dowladdeenni aan daba istaagnay markii la arkay walaalayaal waxa weeye maaragtay, oo xamar ciidamadii xamar ciidamadii ay meel kasta taagan yihiin oo meel kasta waxa weeye nabaddii sugu hayaan, markii ay soo geli waayeen hub iyo waxba ay soo geli waayeen. Asalaamu calaykum Jamal. Waalaykum asalaam waraxma suu qaran. Soo dhawo walaale, waan ku salaamahayaa. Ii war walaale, aad iyo aad baan ku salaamahay. Sida tahay? Waa fiicanahay walaale. Maxaa nagala qayb gelaysaa barnaamijka, ma la socotay? Haa haa, waan la socday barnaamijyadaada, waan la socdaa, dhowr jeer baan ku arkay. Wax wanaagsan baad ka hadashaa, ma garad?
ومهدسنتي ولالكي جماعه جامعه ها اديغا مدن تسكو اسكوتات واسكو ها وجمال محاو جامعه اي مرخاتد الصوماليات الى من جيبوتي ilaa ka Soomaaliga Itoobiya jooga ilaa ka Kenya jooga ilaa ka Koonfur jooga ilaa ka Soomaaliland jooga waa hal Soomaalidu waa hal qoomiyad sax marka waxa weeyii aan waan jeclahay Soomaalidu meel kasta oo ay joogto inay nabad iyo nolol xiraan sax Soomaalida Koonfurna dibta iyo qaraxa iyo dagaalka waxaan leeyahay Allah ka qaado magarad aamiin walaal kuwa qoyiga ictiraafka doonayaana waxaan la yahay iyaga murad ku gaala ha u sahlo ma garab waa run ha allah u sahlo ha lamaayna aanu murad fulayna ma garab waa sax walaal waa sax waxa la wixii hormar gaaraya kama xumin waxa la waxa anaga sharaf baan rabnaa sharaf baan rabnaa inaan ku noolaano sharaf baan rabnaa waxa la wixii sharaf lagu gaaraya kama xumin ayn ka weeyaa kuwa Itoobiya gumaystana waxa la yahay iyaga ها حروبانا إن شاء الله مرادك هو يغنى الله سيو صح كنفرنا حالنا يغنى نبات يدو لدنوا حكا حرقا دم مرادك ينو بلا معصيه الله ينسيو لمانتين بمقراتي آمين آمين بقى ايك فكر كوال وكلا دوران كرا صومال مادا وال وكلا قوي كرا حد والا يغنى كرا لكن واحد ترى واح ان مرنبال وكلا تغنين اون بيانا قويني اون بيانا ميلين برنا قويني واوضا دلاشا صومال مادا وي aadiyad aadiyad marka adiga iyo midnimo qaran aadiyad baan idin hambalyeynaya wad maasantihiin dadaalka iyo hawsha halka ka wada Soomaali baan leenahay dhamaanteed ba guuleysato horaa loo soconaya guul iyo gobnimo walaal kaasan ku midowney sax guul iyo gobnimo laakiin daan kan ma taagarsan iga daay ugu qasin haya kaaga Allah ku sahlo waan ku salaamayna walaal siyaasad kama hadlayne يا سيدي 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 marka waxaan la wadaagayaa walaalayaal arintan hadda xamar ku soo cusboonaatay oo aan hubkan markii la soo gali waayay oo waxa weeye security-gii la adkeeyay in la keenay taleefoonyadaas ay leegihiin taleefankaas ay leegihiin waa miinooyin waay miinadan hadda cusub oo waxa weeye ka bilaabatay Soomaaliya waayo lagu soo daadiyay taleefankaas ay leegihiin waa magnetized waay black bay leeyihiin red bay leeyihiin white bay leeyihiin color yadoodo dhan each color waxa weeye maaragtay waa en way kala color duwan yihiin waxa waaye qofkan mooto soo qaadanaya ama mooto bajaaj soo qaadanaya gaarigu rabo oo u dan leeyahay buu intuu gaari adiga ma imisa gaari ba geesaha ka maraysa imisa ka dambaysa gaarigii ba loo dhawaanahay waa lagu tuurahay sida magnetki bay u qabsanaysa u fiirsada arintaas sida magnetkii bay u qabsanaysaa taleefankaas bay la eegtahay waa miina yar miinadan soo boodada liiraahdo waa walaalayaal miinadaas ka baasiriga iyo awooday leedahay qof binaadan oo qiyaasi kara ma aha markaan idin leeyahay Soomaaliye jiritaankayga la burburinahay jiritaankayga ilkaha lagu qaadanahay waxa weeye maaragtay aan indhaha aan furno qof kasta waxa weeye indhihiisa ha furo qofkii waxa weeye maaragtay gaari gacan wata geesihiisa ha eego ki bacmado wata wax weey bacdiisa hal jeexa markaan inta ku qeylayno aan ku dhawaaqayno leenahay arimahaas waa bal fiirsha maanta waxaan naloo keenayna waxaan naloo keenay miina taleefan amal ah oo wax weey gaarigii oo dhan hawada intay gelisay cirka intay gelisay gaarigo dhan aasaysa taleefankaas bay leegta ma waxay ciyaal isku xirxireen ba ma wax weey maaragtay taleefan iyo lagu sameeyay maaragtay fiilooyin la isgalgaliyay ba ما aha walaalayaal waxa weeye waa alaab casri ah oo waxa weeye maartay arintii qaybtii ugu dambeysay ah waxa weeye waa arin la rabo in madaxdayada iyo dadkayaga iyo aqoonyahankayaga lagu dhameeyo waay gaarigii baa lagu tuurahay gaarigii markii lagu tuuro magnet bay u qabsanaysa
dhinacay rabta ha ka qabsato ama gadaal ha ka qabsato ama hore ha ka qabsato haddii ay gaariga saa u qabsatana waa have a nice day waa qofkan ku dhajiyey cabaar buu ka dambaynahayaa boton buu haystaa botonkaasna waxa waaye waa intaasoo waxa weeye mayl intaasoo kilomitir ba waxa weeye ay ka dhigtay garaynaysaa ay ka soo qabanaysaa marka arrintaas waxa weeye maaragtay baa nagu soo badatay waa soo boodada ay u bixiyeen dadkii way garan waayeen waa la garan la'yahay soomaaliyeey indhaha aan furno indhaha aan furno shilinka hoo sharafta keen way beddeleen sistamkii waxay keeneen taabig cusub baa la keenay arrintan cusub baa la keenay in waxa weeye maaragtay markii lasoo geli waayey oon sukuura tegeyagii adkaynay waxa waaye maaragtay in taleefonkaasoo kale alaab la-eg oo miina ah oo bumba ah oo loo malayn karin oo sida taleefonkao kale dizaynka taleefonkao kale leh dizaynka taleefonkao kale ay leedahay kaamaradii baa ka muuqata wixii oo dhan baa ka muuqda waa jas waa wax la geliyey wa isnaara phone laakiinse wax la geliyey wa suspicious-ka laga qaadi kara marka maxay tahay waxa weeye maaragtay taleefonka waxa laga qaadi karo arrintaas baa waxa weeye moota bajaaj iyo waxa weeye moota qof moota wata soo qaadanahaya gaarigii mas-uulka ama meesha marahayeyba waxa weeye la sinmanahaya saasuu ugu tuurahayaa geeskay dhabka leeda few minute laterna waxa weeye botonku u taabanahayaa waa have a nice day waxa weeye maaragtay hawadaasuu galahayaa gaarigii iyo wixii ku jiray waa khalaas miyaana loola dagaalsanayn meel kasta miyaana laga soo gelin every which way miyaana lagula dagaalamayn waxaana loo reebtay oo ammaanta aan dhowranayna maxay tahay meel kasta waxa weeye maaragtay baa walaalayaal dhinac kasta waxa weeye maaragtay shaar waxa weeye shaar diimeed baa nalagu laynahayaa shaati qabiil baa waxa weeye maaragtay soomaalidii lagu halaagay oo waxa weeye maaragtay waa boogta keliya dhaa meesha keliya ay leedahay waaye meeshaas baa haba basbaas looga shubahayaa raysan mayso dalleydii baa waxa weeye maaragtay shilinka hoo la soo leeyahay oo waxa weeye annakii saas qarankeenni iyo dowladdeenni iyo waxa weeye maaragtay horumarkaan gaarnaba u faganaysa waa inaan kacno walaalayaal waa inaan kacno arrintan waxna loola haray ma jirto meel kasta waxa weeye maaragtay arrintan every which way waxa weeye maaragtay waana loola dagaalamahayaa wax kalena ma ahana waa khayraadkaas ilaahayna siiyey meesha ilaahayna dhigay weeye way og yihiin dadkan waxa weeye maanta annaka yaan waxba la iska qarin waxa la iska qariya walaalaye yaana waxba kala qarsan annaka waxa aan leenahay oo aan maanta leenahay waxa waaye wax kale walaalayaal ma aha wax kale ma aha waxa weeye maanta cadowgaan leenahay carab weeye imaaraad weeye imaaraadkaasna waxa weeye waa wax sida alaabtaas oo waxa weeye taleefonka u eg oo aan la geran karin iyo waxaan waxa weeye wadankan iyo afrikadan aan lagu samayn oo waxa weeye maaragtay maalin kasta wadankayga la keenahayo lagu soo daadinahay oo dalleyda u joogto oo wadanka joogto waxa weeye maaragtay ay ilmo baahan intay lacag u kala qaybiyaan laleeyahay moota bajaajtaas qaado gaarigaa dabagal gaarigaa markaa la simatidna bahashaa ku tuur arrimihii way isbedeleen waxa weeye maaragtay arrimahaas baa soo kordhay waa taan rabay inaa in la wadaago waa labadii shilista ahaa weeye maanta labadii saddexdii taabig oo labada shilista ahayd bay ka mid tahay arrintaas qaxootiga oo hadda magafaha ah oo waxa weeye la aruursanahayo soomaalidii laga ganacsanahayo ilaa liibiya ilaa yeman isku xirmatay oo laga ganacsanahayo iyo arrintan kale oo waxa weeye maaragtay soo boodada ah oo waxa weeye miinooyinkaas cusub oo sistamka cusub ah oo naloo keenay oo waxa weeye maaragtay wadankaygii iyo dhulkii lagu soo daadiyey arrintaas waxa weeye labada arrimood shilis bay ahaayeen tan kaleoo ku xigta walaalayaal waa arrintan aan gaarnay horumarkan aan la qarin karin oo quruxda badan oo waxa weeye maaragtay oo aadka iyo aadka u qiimaha badan oo aan gaarnay oo maanta waxa weeye maaragtay soomaaliya oo dhan waxa weeye meel kasta iyo africa oo dhan iyo everywhere maariyiin assalaamu calaykum walaashay assalaamu calaykum war hergabay aroose iga raali noqda codkayga dhan buu si kaleu noqda xabaaba igu jirta ya mid waalana ay hele ii soo duceeya asxaabta waa idawada salaamay horta dhammaantiin walaasheen faatixada umara walaasheen waxa weeye walaalaha halgamo waaye walaalaha soomaalinimadu ku weyn tahay waaye bukaan socodka iyo dadayda markay soo galaan
walaashaan waxa weeye kuwa jiirada la galo oo intay sheegada ku dhagaan cornerka la galay ka mid tahay. Wallahi billahi wallahi laha kuwaas hal mar allay laha xuna nabadiidka ilaah naga qabta shartooda waaba yaab imika waaba naxay programkaaga gadaalaan kaga soo dhacay laakiin waxaan ka naxay markaad igu tiray miina telefoon la eg ayaa soo baxday it shock me actually waxa iri bismillaahi raxmaan raxiim soomaali wax loo reebtay baba jirtee waaba dhibaato sida nagu socota wallahi billaah yaa ilaah uu naga qabo shartooda ilaah uu naga qabo shartooda ha walaal walaale waxa waaye every which way aniga soo aniga hadda 3-2 bilood ka hor bay ahayd markaan lahaa dadka sax balaan A bay wataan balaan B bay wataan balaan C bay wataan intaasoo balaan bay wataan dadkana dad give up samaynahaya ma aha waxa waaye markii aan dhammaan weyna every which way aana loogu dagaalaa hadda saacado saacadaha ku jiraado sax maya weeba waxay sameeyeenba waxay rabaan in ay soomaali ay tirtiraan halkii horta ilaahay hadduu noogu talagalan baan dhammaanaynaa meel kastala annagu waan ku ballaarannahay soomaali saa kuma baaba-ayso haddii riyadooda tahay xitaa u noqon mayso insha allahna dadkeennu way iska qaban doonaan laakiinse maanta hadda qaabka miinooyinka la sheegayo loo qabalaa in fikirkeeda la gala weeyaan walaal oo ma aragtay ummadda laga qabto masiibooyinkan iyo waxaa kasii daranba dad kalena iibsanayo walaalayaalow ciyaalkan tahriibka un kusii cararaya ayna ku cimri qaadanaynin dhibaatada ku socota ma aragtay haddana haddawna soo cabaadee kule hanaloo soo gurma magafaana haysta dadkiina mar walba wax ma keeni karaan un maalinba qof baa lasoo furayaa haddana halka unbay haddana way isa soo dabagalayaa hebel buu ku gudbee ana waan istijaabin baa ka socota meesha waana dhibaato yaaaweyaan ilaahay ilaahay dhalinyarteenan horta ha fahansiiyo dhulka ay kasoo cararayaan horta waa dhulkoodii mana jecla inaan kasoo tagno soomaaliya sinaba uga soo tagno daruuftaa keentay walaalayaal laakiinse waxa weeyaan maanta horumar badan baan gaaraynaa insha allah niyadda layskama dilo waxa weeyaan rajada wanaagsan iyo riyada fiican mar unbaa la gaaraa walaalayaal soomaaliyay waxa weeyaan maanta meel kasto waynu ku ceeboobnay meel kasto waynu ku dulownay soomaali meeshay joogto dhan waxaa un lala wareegayaa un cambaaro war yurub baa ilmihii layska guranaya norway arka war norway arka maamooyin maalin walba oynaya in maalilaah imiaajecon caruurtii baa laga gurtay caruurteeni baa laraa in maaragtay dhaqankoodii iyo sinjeedoodiiba la bedelo haddana maxay ahayd aana wax awooda ay waalidkaas ulahayn ay sameeyaan marka haddii laakiin dalkaagu nabad yahay dee dowladdu way la gorgortami kartaa laakiin haddii dowladdiiba jaal la siinin ay salka ka degto ay dowlad ku noqoto siday markaa dee ajnabigii iyo dadkii dhibaatada soomaaliya ku haysay ay wala dagaalamaysaa bal isweydiiya su-aasha waa caqligu ha shaqeeya soomaaliya caqli xuma idi haysa wallaahi billaah dhibaato ka weyn baa meesha taalla ma aha keliya inaad ka eegtid aniga haddaan nabad qabo waan cunayo cabayo maxaa iga galay heel maxaa iga galay ha baaba-o maxaa iga galay reer hebel ha baaba-o war waxaasi way dhammaaday subxaan allah maanta yaa soomaaliyaha ayaa maaragta lagu dagaalamaya qofkii soomaaliya oo damiir leh in u dagaalamaa la rabaa soomaalinimada rag iyo dumarba weliba waxaa rabnaa wallahi horta riyaaban kaa ilooya axmed oo maalin dhaweeda igu dhacday ilaahay horta khayra ka dhigan riyadaas inay run noqotaan rajeynaya waxaan ku riyoonayay anaa malaha niyadda kusii hayay dowladdii waxaas ayaan seexday iga raali noqda markaasa waxa dhacday waxaan ku riyoonayay ayadoo aan dumarkii iyo raggiiba wixii dal iyo diba joogay aan iskugu tagnay waddankii oo dagaalamayno oo aan eryanayno balaayo xaasida un oon dagaal ku jirno oo ma aragtay aan leenahay ontan waxaan ihahdaa qaraxyo ku samayna oo garaacnay oo la xirxiray ayaa wallaahi waxaa dhacday ayaan farxaynay anagoo wada jihaadeyno leh waa kaa saacadigu naga baxay soomaaliya waa xor maanta ya markaa riyada aan ku riyooday run bay u dhici doontaa I believe that I believe it insha allahna soomaaliya way guuleysan doontaa walaalayaal laakiinse dadka waxaa laga rabaa inay isku guubaabiyaan wanaagga
mar walbana waa idiin sheegaynaa, habeenna waa idiin sheegaynaa, maalinna waa idiin sheegaynaa, inaguna waa idin garab taaganahay, idinkuna wanaaga faafiya oo maaragtay xumaad iska daaya. Waxa weeyaan soomaaliya ma kala go-ayso, reer beenta hala joojiyo, soomaaliya waa mid okay. magaca soomaaliya daa mid lagu yahay. Marka ilaahay ummadda xaqa ha tuso, shartana ha naga qabto. Maxay heto iminkana dowladeena in aada loo garab istaago weeyaan. Waa idinka arkaya hadda waxyaaba badani ku jirtaa oo dalkeena ku hormarayo. Marka walaalayaalow, waan isku soo ducaynaynaa, sidaaba idinkaga baxayaa. Waxaan rabaa keliya inaad ma aragtay bal intaad in yar fikirtaan, in yar fikirtaan 27 sano waa 28 years baa iminka ku soconaa. Sidaan maan ku jiri karnaa. War adduunka tuu burburay, qaarkood ay wadamo 30 sano issoo leynayeen ayay maantana wadamada ugu hagaagsan, ugu dhaqaalaha badan noqdeen. Marka deeb sidaa kuma jiri karno. De haddaad rabtiin inaa saan u balanbalnaano Soomaaliyay, dee cadaysta waa dhulkiina la raba. Aad rabtiin inaad gumaysiyo belaayo iyo Itoobiyaan iyo Imaaraad iyo waxa la aqoona ayda gumaystaan ay dhakada ka haystaan for the rest of your life. Adii kalena dee damiiryasho ka gilgisho walaalayaalo, ilaah ka baqo, sidaani ma noqonaysa si ya subxaana allah. War nabadiidka ha nagala qabto, war kii ogba inuu mid oo qarandiinis yahayba ha la soo qabto, ha la soo sheego. Sharci hala mari, qoorta hala gooyo. Aad bood cunooyinka xaraamta, ilmo xaraami weeyaan kuwaasi. Walaahi billaah, maxaa keenay in maalin iyo habeen dowlad kastoo timaada un ay dhibaato ka sameeyaan? Dowlad kasta ay dhibaato ka anoo imka waxaan arkayaa inay dowladda dhibaato wadin kas wax weeyaan. Mar allaala markay dowlad dhalataba balaayo inbay u raadiyaan. Hadda markay arkaa inay 12 filin ku kashifmeen way socotaa un wax kale kalba raadinayaan, wax kale unbay raadinayaan. Shacabka Soomaaliya iminka wallaahi dadkeenan dibadda jooga ayaaba qabyaaladii waxaa lagu sheegaaye Soomaaliya wax qabyaalada kama bijirtaba. Dadku way daaleen, way shaqaysanayaan, xalulee bakaarahaas ay ugu shaqaysanayaan, qof walba ganacsigiisa u wato. Umaba jeedo arrimahaas. Marka waxa weeyaan ummadiya hurdada ka kaca, Soomaaliya hurdada ka kaca. Maariyaane allah ku guuleysiiyo walaale, walaale orange juice waxa waye. Waxaan ma naqaan walaal, waa mid walaal cunahan baa ku cuncunaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal waa ku soo ducaynaynaa, allah ku caafiyo. Aamiin walaal, insha allah kulligiin waa idin salaamaya. Kaliya laab caafimaad iyo khayr ayaa idin wada rajaynaya. Soomaali meel kasta joogto waa idin wada jecelahay. Ilaahay niyadeena ha isku soo furo, qalbi furan oo daacada ilaahay insha allah wadankeenana nabad ha nooga dhigo insha allah. Mar unsaan u tagno oon ku raaxaysano wadankeena, insha allah aan dalkeena aan ilmaheena iyo mustaqbalkeena oo u hagaago insha allah. Kulligiina waa idin wada rajaynaya nabad iyo nolol. Asalaamu calaykum walaalayaal. walaashan allah ha guuleysiyo, allah ha guuleysiyo. Roma xayawaan madow ya kalarkiibaaba bedelmade. Waa saas walaale, waa saas. Wax weeye maaragtay walaashan waan salaamaynaa, dhammaantii waa idin salaamahaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaashay. Waalaykum assalaam walaalkay, may maqashaa? Waa ku maqlaa, aad baan kugu salaamahayaa walaashay. Seeta waa fiicanahay walaalkay, gabadhii iga horreysana waa u hambalyeenayaa walaashay qaali ah. Khayr allah siiyo dareenkeeda dhabta ah. Dhammaan allah wada waafajiyo Soomaaliya oo dhan. Axmedo, waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo walaalahe. Ha, maqal ma jiraa? Ha ha, walaalo maqlayna. Ha walaalo gacaliyo, dhibaatada meel walbay ka taagan tahay. Ilaahay masiibada naga dul qaado, marka koowaad. Marka labaad, waxaan leeyahay walaalaheena ku dhibaateysan Yemen, ayagana ilaahay dhibka ha ka bixiyo. Aamiin. Dowladdeena sharafta leh, waxaan ugu baaqayaa wasiirada, xildhibaanada, golaha shacabka matala, ma aha madaxweynaha, ma aha ra-iisul wasaaraha keligiis, inoo meel walba ay taagnaadaan. Ma fahamt? Anaga waxaan leenaa xildhibaanaan leenaa, ra-iisul wasaare waxaan leenaa, wasiiraan leenaa. Ma fahamt? Haya, far keligeedna fool ma dhaqdo. Waxaan rabnaa marka inay wasiirada ay istaagaan, sida maxaabiistii daraad la keenayo kaleetood,
كوان الله دونه صح ومد الصوماليات ما انت رجف في عن اللي ده هاي دولة دي دوات سامحة بيستي انت اصول صنع ميلايس كجحر ناد وات الاصول ده بلايو كوان ان شاء الله ويهل عيان وحان ربع مركة ارين ياريس انان وحان اركي مالو ويتو ضد ده هاي وان تهريبينا هيا وحان انسو عنا يمن صح سعود كان كجلينا وارين لا يا ابو حل كان ان يمن انت تهريب اي عمران يا اي اي اذا سعودي وا وخ لا يا بركه يمن دباتا كجرت صح وا ميل دغال او كسوده وحان ربا ولاله هي الصوماليين ان ارنت سلا شير غريان ان اس غارسيان او اس كوانيان ارنت دعيسو ما فهم صح wadan dagaal oo ka socdo maanta wadankaagii oo nabada oo 189 nabada markii aad ka cararto wadan ee ayagiiba dhibaato ee kal dhaxmareysa madaxdoodii ee isgooracayaan in aad dhaxmarto maxaa kugu kalifi kara waa su'aashu waa Soomaalida aan la hadlayaa ma fahamtay sax wax ku kalifi kara ma laha maantay maalinka ku xuntahay waana soo martay alxamdulillaah maantay laakiin dowladda noo dhalatay wadankii wuxuu leeyahay shaqo leeyahay ki wax barta shaqo helaya ki aan aqoon lahayn nabad uu ku xamaasho helaya ki xoo haytood guri iska jooga nabad uu ku joogo helaya wadankii kulay nabad baa ka dhalatay ama gobol ha noqoto ama ha noqoto caasimadda ha noqoto meel aanan maanta nolol ayna ka muuqanayn ma jirto sax laakiin maamulka annaga xun fiiri hadda dekedda Muqdisho laga ma qaado maxaa la dhahay ma laga qaado maxaa la dhahay tahriibayaal nolosheeda tahriib laga ma qaado sax boosaas maamul goboleed way ma fahantay axmedo haa walaal ku maqlaa aan kismaayo sidoo kale tood waxay ka xannibi karaan dadka hadartan dunida raacaya waxay ka xannibi karaan in ay tahriibaan ee Yemen iyo meelaha halista ah ee u tahriibaan dadkooda ha laakiin si kismaayo iyo dooma kama baxaan tahriib dooma kama baxaan Soomaa dinaas way si mar furugta maya Nairobi oo kale tood علشان انت دكل لان كالله دكل دا يمن بالكي بوصاصو ونن ملك سوماليا ونن قود دكدها له يمن قبعو نن صح وارون مركا وحال ربا ان اي دادكو ذكرنا حان بركي دادكو ذا دي اي افلي باح اي كوري دان ما اي حكومة ايان يالا حكومة ايان واي سؤاشا واسح وارون تا مركا وحان ربا ان مامول كاس نحوان تسيد بلدان وكالايتوت madaxdooda iska wacyi galiyaan ay ka ciliyaan umada tahriibka aadeysa ay ku soo cilshaan ma fahamtay aad iyo aad ay dhaha wadankiina ka shaqeysta oo noqdo taas waxaan rabaa inaan la wadaago walaalahayga maanta ay tahriibayaasha ay aadaan inta badan umada Soomaaliyeed waxaan la yeejanisaa heesatan janiskiina ka faa'iideysta madaxda qaranka waxaan la yeeyay sida ugu dhaqsiyaha badan ha loogu gurmado shalay taba Yemen markii dagaalada ay ka dhaceen waxaan ognahay dowlad iska dhaafay ganacsato ayaa maraakiib u dirtay sax markaas bay ku soo qaadeen warun ha dadkii ku soo daabuleen ma fahamtay haya kuwa Yemen ee joogana maanta dhibaato macnaha lagu sameeyo oo waa dad iska qaxooti ah anaga maatalaysna ma nihin ma fahantay sax kuwa naga maqan ee maanta dhibaateysan bal si walba oo lagu raadi karo ha lagu raadiyo sida emergency wixii emergency ah waa in si emergency ah loo aado oo xoohaytood si emergency ah markaas wax looga qabto dadkaas waxay u baahan yihiin xaalad degdeg ah ee u baahan yihiin aad dowladdan waa ku bogaadinaa insha Allah waana insha Allah inay sameeyaan sanwa ognahay dowladda maanta ay u taagantahay shacabkeeda
قولي يا جوبنيمة قولي يا جوبنيمة ولاش غالي آد بنكو سلامة يا الله أكو بركة يا واسع سع سع شيء كتير واي وحديق له وكع كتير مش كتير إن أنا مارك تي أنكلا كسب بتبات سنه وا we could وأنا ودي كرنا وارن تاولال إن شاء الله وأوجي ده كل عدد وينو سيب صناعي نكي ومراكن كها إيش محاها توت مايكل كيتين هذا الربيع الكاهن مايكل كيتي نينك اللي هي نحط بمدابة إنه أسرق دنقاس أوي من أو أمبلوس أو درين بالصومالي نحوها يتد إنه نوم تلو دولة ده عالم كبعد مدابة سد أوها الله نسوله كلا يتد وما وصل هذا مركب محل لقي سجا يا مركب أنت كلا يتد مايكل كيتي مايكل كيتين كان صد هيا إذا ماذا بوليس إذا ماذا بوليس إذا ماذا بوليس كصوماليات وين ير ما أنصسين المشاعرات كذي ما فهمت قرر ماذا مدوبة أي جاب بحجرة يا صح هانتي بدن أكون مكان يا صح ضني هي صومالي وكقب سجرة وأنا كحنا هاي ولا شيء وكجواي ولا شيء وكجواي ويكون ما هتصنت هاي أديات بيكون ما هتصنت هاي ولا لي علينا سكج بجبيان رباه عبار بنشوقي مركا أرنتان عن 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 جولها عن الطابن كران يدين ودي أو جولها عن جرني أو مانت واحد النايت جرين كران لا أرجع عندي ناية بولكا أو عن مانت جرني دولة دي جرتي وحواي صومالي نما عن كوج جرني عن أوجاني ولا على شرف ولا على يال شرف تيادة إني كوتشرت قرن نمو إنه كتير تك على إنك أقروح إذا بدن مركان أوجاني أنهر مرجعني ولا ليال دن ليدي وحوي every which way بيسمينا هيان أما وحوي قال عدها أديك سدان أما وحوي مد مير لهين ها أديك سدان أما مد أو وحوي ماركت دن ليها أديك سدان ولا ليال إني إني every which way أي أهرمها ماركت أي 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 سكودة يا هيان مركان إن كان أو قرمدة مدوبي وفردية سوماليا مايكل كيتين ومغليسين وحوي ريبورت كيو بحيي وحي قوليه قروح ضبنا يوردان إنو كردي جاي وح ماركتي إن جس وحوي سويب عوض إنو كردي جاي وماركتي وكبل وكتا تابتي لكن سويحي كالو وآد كي آد كماركتي وماركتي إن قدر رأي إنو ماركتي ونقول لا عينا هي إنو ماركتي كو تيق تيق صدي وبالبلارييي تاسنا وحي كو تصيسا إني ماركتي أي ننكان ودين عو حق لنا هيو تاسنا وحوي ما دحذين نصر وحوي أكتهي أيك أوحل سارا أيك وحوي ماركتي أنا شقذاس وحوي آدي آد نوجي غانا مركا عنك كلية بينا شعب أهان شعب أهان إنا أوجاني أو إنا ماركتي عن سوتشيدنا إنا تصنع رب إنا سوتشيدنا إنا تصنع ربنا السلام عليكم السلام هي هذا وقدم هذا وقدم بيا كسر لو السلام عليكم أبو وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وامحي ماشي مدو هبين بتشوفته بيه والله قل البهر دار الجوجو وقل إنجليز كهاد هبين النقطة وصح وهي هي وركة نقود هذه مركة وركة جا هذا الكعجة ما شاء الله تبوا واق سلام عادي جدا ما ولا الله ماشي كتير من نمقرن واقع قرن ولا على وكسود وينينا ما شاء الله أنا عاو ماشي الجوريس أكه الله سودو ها عاون واحد نحد أنت لو يسوق شو حواي مين هذا الأشياء جيسي أو تروي إنه قصة قرطي أو هذا ده اللي يريد اللي عادي سنة ما فهمت أبوه صح أنا عايز سنة هاي هذي أنا كأن رجل ضمري صغيري ده اللي يرى عن سكودوم عن سكودوم نان إنا دول دول البطن يالن دونه صح قفك بلا هذا كان أبوه دول دول البطن هدو كاهلة ودكتور وحرب وقصة ما ينكره وارونها هذا أنا أدو إسكتوا بنانين أو نقول كذا هذا بركة سنو الحمد لله ده جمع هذا كل التاجين أدو إن تقول يلي بين سهوي ينكر أدو من سنين وقف كل إنه كل سهوي ينكر هذا من سنة تدي وحد قبنا يساب السكير بفهمتي أدي الحمد لله دول في عنا ونسي الحمد لله دول كنا وين إلهي كل شكرنا وين أنا كإسكتوا بنانو بيكوس أنا كأدو جين وان أرجني أنا وحي يقولنا حد أنت بدعاء ولا سياح وين أي وحوي مين وحابتي بالتليفون لقى حديب اللي يروح دمبو وآمن متر توأنا سقير كبير كك عن فرقة
kaca kaca waa run waa run walaashan say sheegaysa waaye waa inaan waxa weeye kan gaari gacanka wata kan mooska iibinahaya kan suuqa jooga kan every individual baa wuxuu ka saaran yahay mas-uuliyad ka saaran yahay waa waxa weeye system cusub waaye waa alaabta magnet kale waxa weeye maaragtay waa gaarigiina waxa weeye dib dambaba loo arki mahaya mar meesaska nolooga ridaayo oo aabindarada loogu ridaa waxa waaye because maalin kasta markuu qarax ka dhaco anaku hadda qurbaha joogna qarax kasta saan u arkayno niyadeena laga jabinaya waxaa lagu waddanka waxa u arkaysa waxaad leedahay soomaaliya waxba kama soo kordhayn taasina maxaad ka aaday moogta because niyadda lagaa dilaa sax marka aniga waxaa soomaalida meesha ku jirta iyo kuwii dhulka jooga iyo kuwa qurbaha kale jooga iyo maasha alla soomaali weyn waxaa ugu magaciisiyana u wada sheega walaalahay dhammaan inaan isku duubnaano dhulkeena barakaysano haddiiba miina timaaday moobeeleg wallaahi inaanu waxba noolola harin awal baa badaha la gatay awal baa magafan la helay awal baan dhammaanay awal baa qarax na dilay waxba noolooma harin ka kaca hurdada saqir iyo kabir hurdada ka wada kacayna waa inaan isku duubnaano dowladdanada garab istaagno guul iyo gobonimo guul iyo gobonimo haye ani marka soomaali waa baraarujinaya waa inii sheega walaalahay dhahaya magaii sheega dadka dhalinyarada oo tahriibayan anigu waxaa u sheega walaalayaalow magafe kuwii horaaba rafaadkoodii silicoodii saa lacag loo ururinayo lagu rafaaday oo weliba dadka wuu jirdilaa oo gabdhihii kufsanayo oo nacamtir arxandara loola dhaqmayo ayaa magafe qeyr kuma ogyaalo waandaa dhulkiina barakaysa haddaad qurbo u malaysaan wax fiican yaalaale anakaa qurbo joogna qurbana qeyr iyo qanaacaad midna ma taalo guul guul iyo gobonimo sax marka insha allah ani soomaali waxa u sheega dhammaani waa inaan isku duubnaano dhulkeena anakaa dhisan karna anakaana nabad iyo amni ka dhigi karna ani haddaanan xamdi maanta aana amni ka dhigin oo nabad aana ka dhigin gabar iyo nin waddan kale ka yimid iigama dhigayaan sababtu tahay qof walba waxaa la ishiis laga arka ushiisa lagu tumaa sax marka duldalaalka anakaana laga arkay rehab rehabal hala guba 8 sana ku soconaa qashinka halagu da rehabal anika waxba nagama gelo odayaal isoo baabi'iyey wuxun bay awalba ka tageen wax fiican may sheegin odayaalkaas run waa runta aad iyo aad aad iyo aad allaha ku guuleysiiye walaalle iska seexa waqti dambay kuu tahay aad baan kuu salaamaynaa maxaan ugu soo gabangabaynaysaa dhammaanaba waa in wada salaamaya insha allah dadka dhan waa inay isku duubnaa dhulkana loo insha allah xoog waa in loo dadaalo waa ujeedan hadda haddii uu cadow badan soo galay wallaahi faa'iido ma taalo hurdada waa in laga kaco war gaari kastoo tugtuga iyo gaari kasta iyo baskil kasta ha la baaro waxba yaala cafi wax kasta ha wato qofku raba ha wato ilaah muxildhibaan iyo qofku raba ha wato ha layska baaro because magaalada amnigeeda waa in la sugo waa sax weye sax weye aad iyo aad marka insha allah saas ayaan kuga tagaa bo adigana jasaakumla dadka walaalahana waa wada salaama reer midnimo qaran oo dhan dhammaan ummadda kuwada jirta salaam cala salaamta islaamka ayo walaale waa mahadsanta aad baan ka ayo bos walaalayaal aad iyo aad baan idiin salaamahay was again almost 2 hour baan ku jiray walaalahayga igala qayb galay aad iyo aad baan u salaamahayaa dhammaantiin waa idin salaamahayaa allah idin guuleysiiyaan leenahay walaalayaal waxa weeye maaragtay guusha way noo muuqataa waana aragnaa annaka waxa waaye maaragtay qof ma taageernaa qaran baan taageernaa calankaasaan taageernaa sharaf baan rabnaa dowladnimaan rabnaa ilmahayga meel ay ku noolaadaan baan rabnaa waxaan rabnaa maaragtay inaan maaragtay ilmaheen intay soo ciyaaraan oo iskuul aadaan oo waxa weeye maaragtay nabad ku soo ciyaaraan inay nabad ku yimaadaan oo nabad ku qadeeyaan baan rabnaa taas weeye taan rabna taas weeye tana deeqda wax kalena ma rabno annaka waxa weeye ree maygaag iyo ree tiintiin iyo midna nama deeqo xaafad nama deeqdo calankaa sharafta badan oo quruxda badan oo qaranka aba walaalayaalna deeqa the most beautiful flag in the world marka walaalayaal allahana guuleysiiyo dhammaanteen aad iyo aad baad idiin salaamahayaa inaan sii caraaraan rabaa marka waad ogtihiin markaan calankaa soo bixiyo oan soo saaro shaashadda maanitarka markaan soo saaro in maaragtay wadnaha loo soo daadin jiray waad ogeydeen saaxiibadayda ila socday oo calanka ila sharfi jiray waxa weeye maaragtay aniga malihii wadnayaashaas waxa weeye walaalayaal calankaa iskale halkaasaan idiin soo saarahayaa calanka usoo daadiya wadnihiisii guduudnaa usoo daadiya oo quruxda badnaa usoo taataabta wadnaha usoo taataabta shaashadoo dhan waa inay wada noqoto waa inay shaashadu wada noqoto wadna waa inay wada noqoto shaashadaas calankaa iskale intii jecelow usoo saara wadnaha Allah
guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Aad iyo aad baan idiin sagalaamahay. Allah idin guuleysiiyo. See you guys next time.